markii aad daro kombiyuutarkaaga oo aad geliso frustrate-ka, shaashadda oo horeysa kuu soo baxaysa shaashaddan weeye, waxaana loo yaqaanaa desktop. Maanta casharkeena waxaan ku baranaynaa haddii eeb weyn u idmo waxaa la kala yidhaahdaa folder, file iyo application. Aan ku hormara file. File waa xog, xogtaasi ha ahaato maqal, muuqaal iyo sawir, waxaa loo yaqaanaa file. Haddii ay badan yihiinna sida muuqaalo, sawiro iyo codad, waxaa loo yaqaanaa files. Haddaba halkan waxaan ku haysanaa file muuqaal ah, file qoraal ah iyo file sawir ah. Waxaanu dhahaynaa waa file maadaama ay yihiin xabad xabad oo aysan ku jiranin wax badan. Haddii ay badan yihiin oo ay ku jiraan halkan muuqaalo fara badan, waxaan oranaynaa files. Haddaba markaanu barano files iyo file oo isku mid ah, waxaa kaloo baranaynaa waxa la yiraahdo folder iyo wax uu qabto. Folder ama gal waa meesha lagu rito xogta, siisan xogtaasu kaaga darsamin xog kale ama aad u waayeynin. Fiilashan waxaa kugu jira barnaamijyo kala duwan. Haddaba waxaad doonaysaa hal fayl baa waxaa kugu jira muuqaalo, sawiro iyo codad, laakiin way isku dhex darsan yihiin. Waxaad doonaysaa meel aad ku kala habaysato oo wixii maqalan aad ku ridato, wixii muuqaalana aad ku ridato, wixii sawirana aad ku ridato. Tusaale, haddii ay kugu jiraan folder muuqaalo, sawiro iyo codad oo aad doonaysid inaad kala habaysato, meesha aad ku kala habaysanaysid waxaa loo yaqaanaa folder. Si adigu aad u leedahay khaanad alaabta ku ridatid, khaanad ku ridatid kitaabada, iyo khaanad aad ku ridatid barnaamijta ku dheriga ah. Sidaasoo kale meesha lagu rito barnaamijyada kala duwan oo lagu kala habaysto waxaa loo yaqaanaa folder. Kuwaanu markii hore waxay ahaayeen folderro, kabacdi xog baa lagu riday, fayl bay isu bedeleen. Haddaba si aan u abuurno folder, waxaanu tagaynaa meel bannaan oo ka mid a shaashadda desktopka, waxaan dhahaynaa right click. Markay kuusoo furanto warqaddan cad, ka dooro new. Warqaddan kale markay kuusoo furato, ka dooro folder. Sidaas fudud ayaad ku abuurtay folder. Haddaba folderkaana diyaar waxa uu yahay in lagu qabto shaqadii loo sameeyey. Balse ka hor intaada shaqadaas lagu qabanin, wuxuu kaga baahan yahay laba shaqo inaad se lafahaantisa kaga batid. Shaqada koowaad, u bixi magac. Hadda magac u wato waa new folder, folder cusub, balse u bixi magaca aad doonaysid. Waxaana kugula talin lahaa inaad u bixisid magaca xogta aad ku ridaysid si hadhow aad ugu xasuusato, waayo waxaa laga yaabaa inaad samaysatid folderro fara badan islamar ahaantaasna aad kala garan weysid, taas isa u dhicinin folderka u bixi xogta aad ku shubaysid magaceeda. Ana waxaa u bixinayaa 2020. Haddaba waanu sameynay folderkii, magacii baana ka bedelnay. Shaqada saddexaad uu naga baahan waxa weeye in aanu furno si aan ugu shubi lahayn xogta. Hadda waanu sameynay folderkii, magaciina waan ka bedelnay, waxaanu doonaynaa in aanu furno oo aanu dhex galno. Haddaba file oo kan ah iyo folder oo kan ah, qaabka loo furo bay ka siman yihiin. Haddaba saa u furto folder oo kan ah iyo file oo kan ah, waxaad maraysaa saddex qaab, hadba kii ku fududaada. Qaabka koowaad, dul tag midka aad furaysid, aan fayl ahaal aan folder ha ahaado, ku dhufo keyboard ka dooro enter, sidaas ayaad ku furto. Midka labaad waa fayl. Hadda waxaan hore usoo sheegnay fayl iyo folder hal qaab ayaa loo wada furaa. Folderka qaabka u furtay, faylka u fur. Faylka qaabka u furtay, folderka u fur. Haddaba labaad, dul tag faylka ama folderka aad furaysid, ku dhufo right click dheh meesha aad qorayso, ka dooro open. Haddaba sidaas ayaan ku furnay. Wadada saddexaad, dul tag ku dhufo laba jeer right click dheh, sidaas ayaan ku furnay folderkii. Haddaba saddexda wado ka kii ku fududaata ayaad ku furaysaa. Haddaba saa u jeedo waanu furnay folderkii. Saddexda wado kii ku fududaada ayaad maraysaa. Waxaan soo baranay file iyo folder waxay kala yihiin. Waxaanu kaloo baranaynaa waxaa loo yaqaan application ama software ama program oo isku mid. Program, software iyo application waa barnaamijta lagu shubto kombiyuutarka si aad ugu qabsatid howlo gaar ah. Tusaale, beere waanu wada naqaanaa waa software ama application program.
waxaana lagu shubtaa in laga isticmaalo Facebook iyo waxyaabo dheeri oo kale. Waxaa loo yaqaan software, application iyo program. Aan soo koobe, markii aad aragto computer-kaaga oo aad gasho safro sareedka, shirada u horeysa shirada way ku soo baxaysa, waxaan loo yaqaan desktop. Haddii aad ku furan barnaamij, shirada ayaa arkaysa. File waa xog. Haddii badayhiin waa files. Folder waa meesha lagu rito xogta. Software, application iyo program waa barnaamijka lagu shubto computer-ka si aad u qabsatid howlo gooni ah. Casharkan waxaad ku baran doontaa sida xog ku jira folder looga beddelo qaabka u muuqanayso looguna beddelo qaab kale si fudud aan kuu fahamsiiyo. Haddii ay kugu jiraan folder muuqaalo, sawiro iyo codad, balse qaabkii u muuqanayaan aadan jeclayn oo aad doonayso qaabka qurux badan qaabka inaad u beddeshid, haddana casharkan ayaad ku baranaysaa qaabka loo beddelo folderka qaabka u muuqanayo qaab kalena loogu beddelo. Haddaba aanu furno folderka aan doonayno xogtiisa inaan u beddelno qaab kale. Haddaba waanu furnay folderkii, waxaan doonaynaa folderkan waxa ku jira inaan qaabka u muuqanayaan ka beddelno qaab kale aan u beddelno. Haddaba si aad u beddesho qaab kale, waxaad dooranaysaa view. Markii aad doorato view, waxyaabaha kuu soo baxaya ayaad hadba kaa jeceshahay dooranaysaa. Haddaba si aad u jeedo mid doorto, xogtii way isbedelaysaa. Midka aad jeceshahay ka dooro kuna dhaho right click. Ka dooro halkan midka ku cajabiya, right click dhaadhe sidaasna ku dooro. Si ka fudud aan kuu sheego, meeshaan hoose labadan batan hadda midka aad jeceshahay ku dhufo. Ama waxaa isla qabata control shift 2 ama control shift 6. Aan kuu soo koobe, haddii aad doonayso xogta halka ka muuqata qaabkii u muuqanayay inaad ka beddeshid una beddesho qaab kale, dooro view, kabacdi waxay kuu soo baxa ka dooro midka aad jeceshahay. Ama halkan hoose imow labadan batan hadba kaa jeceshahay ku dhufo. Ama isla qabo control shift 2 ama control shift 6. Casharkan waxaad ku baran doontaa eebba idinkiis File Explorer waxa uu yahay iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Balse marka hore waxaan baranaynaa File Explorer qaabka loo soo kiciyo. Haddaba saa soo kiciso File Explorer waxaad mari kartaa saddex waddo, midda hadba kuu fududaata. Waddada koowaad inaad furtid folder-ka ku jira kombiyuutarkaaga mid ka mid ah. Haddaba sidaas ayaad ku furtay File Explorer. Shaashadan cad oo kuu muuqata ayaa waxaa loo yaqaanaa File Explorer. Waddada labaad inaad ku qorto halkan start menu-ga File Explorer. Sidaasna markuu kuu soo baxo aad ku doorato File Explorer. Waddada saddexaad inaad isla qabato Start button iyo E adigoo hormarinaya Start button-ka. Haddaba waanu soo baranay qaabka loo furo File Explorer. Haddana waxaan baranaynaa File Explorer faa'iidadiisa ay wax u qabto. Haddaba File Explorer faa'iidadiisu waa inaad folder-ada ku jira kombiyuutarka dhammaantood halka aad ka aragto midka doontana aad furto siyaasna aad ku ogaato waxa ku jira. Si aad u jeedaba halkan waxaa ku safan folder-ada ku jira kombiyuutarka dhammaantood waxa aad isticmaali kartaa midka aad doontid. Haddii folder-ada dhammaantood aad doonaysa inaad ogaatid, halkan ayaad qabanaysaa adigoo isla qabanaya right click iyo falaadta hoos u soo jiidahaya adoo islahaya sii deynay. Ama si ka fudud, halkan falaadtan hoose ayaad qabanaysaa, sidaas ayaad ku ogaanaysaa folder-ka ku jira kombiyuutarka dhammaantood midka doontidna aad uga isticmaalaysaa. Haddaba File Explorer wuxuu leeyahay qaybo. Qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa ribbon. Waxaa ku yaala saddex tab: home tab, share tab iyo view tab. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa address bar. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa search bar. Qaybta aad ka arkaysaa folder-ka dhammaantood waxaa loo yaqaanaa navigation bay. Haddii aad doonayso inaad ogaato folder-adan waxa ku jira, fur folder-ka aad doonaysid inaad ogaatid waxa ku jira. Haddaba marka aad furtay folder-kii, halkan waxa kuu soo baxay dhammaan wixii ku jiray folder-ka aad furtay. Haddaba inta aad tirin lahayd oo oran lahayd 1, 2, 3, 4, 5 aad oran lahayd, ama hoos aad u sii wadi lahayd oo aad ku wareeri lahayd, ama tirsi kaa khaldami lahaa, ku ogow qaabka si fudud. Halkan hoose imow ka fiiri folder-ka aad furtay waxa ku jira. Folder-ka aad furnay waxa ku jira 28 items. Qaabka fudud ku ogow folder-ka aad furtay waxa ku jira. Casharkan waxaad ku baranaysaa saddex waxyaabood oo aad u muhiim ah.
dhexda waxyaabaha markasta aad furto folder-ka ama folder-ka ku jira computer-kaaga ama aad furto file explorer saddex waxyaabaha markasta waad arkaysaa waan isticmaalaysaa hadaba saddexda waxyaabaha waxa kala yiraahdaa navigation pane preview pane iyo details pane hadaba aan sharaxaadooda galno aan ka hormarin navigation pane qaybtan ayaa waxa loo yaqaanaa navigation pane haddana navigation pane faa'iidadiisu waa inaad ogaato computer-kaaga folder-ka ku jira dhammaantood oo aad midka u baahan tahay halkan ka isticmaasho haddaba navigation pane waana la soo muujiyaa waana la qariyaa si aad u soo muujiso navigation pane tag view ka dooro navigation pane haddii halkan saxda aad ka qaado navigation pane folder-ada ku taxa halkan dhammaantood way kaa qasumayaan wakaas oo dhammaantood way qasumeen haddii aad doonayso inaad soo muujiso tag view dooro navigation pane ka dooro halkan saar saxda sida u jeedo way kuu soo baxeen dhammaantood sidoo kale waxaad awooddaa halkan inaad kusoo darsato folder aad aad u isticmaasho haddii halkan kugu jiro folder oo u baahan tahay halkan inaad kusoo darsato waad awooddaa dul tag folder-ka aad doonayso inaad kusoo darsato navigation pane right click dheh saamul kugu soo baxo ka dooro halkan pane to quick access sida halkan uga jeedo folder-ka halkan ku jiray halkan ayuu noo soo galay sidaasna ku isticmaal folder-ka haddii aad doonayso folder ku jira halkan inaad ka saarto oo aad ka bixiso qaybta navigation pane-ka ah dul tag folder-ka aad doonayso inaad ka bixiso right click dheh halkan maray kugu soo baxda ka dooro unpin from quick access sidaasna uga saar haddaba si aad ogaato folder-adan waxaa kusii dhex jira folder kasta dhinaca bidixda waxa uu ku wataa falaar yara haddaba dooro falaartaas sidaasna ku ogow folder-kan waxa kusii dhex jira kabacdina iska yar haddii aan kuusoo koobo markii aad furto folder un qaybtan kuusoo baxaysa waxaa loo yaqaanaa navigation pane faa'iidaduna waa inaad folder-ada ku jira computer-ka dhammaantood aad si fudud ku aragto una isticmaasho haddii aad doonayso inaad soo muujiso navigation pane ama aad qariso dooro view kasi dooro navigation pane halkaana saxa saaran ka qaar ama saar haddii aad doonayso folder ku jira halkan inaad ku darsato navigation pane dul tag folder-ka aad doonayso inaad ku darsato kabacdina ka dooro pane to quick access sidoo kale haddii aad doonayso folder ku jira navigation pane inaad ka saarto dul tag folder-ka ka dooro unpin from quick access haddii aad doonayso folder-ada waxa ku jira inaad ogaato laftigooda oo aad sii guda gasho falaarahan ay ku wataan bidixda ku dhufo siyaasna kuugu haddii aan u guddo midka labaad oo ah preview pane preview pane faa'iidadiisu waa inaad ogaato waxa ku jira meeshan haddii aad kala saaraweyso waxaana sawirbaa mise waa muuqaal ku dhufo halkan ayaad kaga soo bixi doonaa waxaan loo yaqaanaa preview pane siyaasna ku ogow waxaan ku jira meesha waxyaad ba yihiinba haddaba si aad u soo muujisa view dooro kasii dooro preview pane haddaba haddii aad doorato muuqaaladan ee sawirada mid ka mid ah halkan ayuu kaga soo muuqanayaa sidaasna ayaad ka ogaanaysaa waxa aad doortay waxa uu yahay haddii aad doorto sawirkan halkan ayaad ka arkaysaa waxa uu yahay haddaba aan kuusoo koobe preview pane faa'iidadiisu waa inaad ogaato halkan waxa ku jira si fududna ku ogaato haddii aad doorato midkan halkan ayuu kaga soo muuqanayaa sidaasna ayaad ka ogaan kartaa sida halkan uga jeedo preview pane-ka iyo folder-adan waxaa u dhexaysa xariiq haddaba haddii aad doonto waa weynayn kartaa una yarayn kartaa haddaba midka saddexaad aad doonayna inaan ku barano cashirkeenna waa details pane haddaba details pane faa'iidadiisu waa inaad ogaato muuqaaladan iyo sawiradan xogtooda dhammaystiran tusaale ahaan muuqaalkan waqtiga la qaaday cabirkiisa kaamada lagu qaaday iyo wixii la halmaalah ayaad si fudud ka ogaanaysaa haddaba saa usoo muujisa details pane waxaad dooranaysaa view halkaana waxaa kasi dooranaysaa details pane sidaas ayaa ku dooranaysaa haddii aan doorano muuqaalkan halkan waxaa naga soo baxay xogtiisii oo dhammaystiran sida waqtiga la qaaday cabirkiisa iyo kamera lagu qaaday iyo dhammaan xogtiisa oo kooban haddii aan doorano sawirkan halkan ayuu naga soo bixi karaa xogtiisa dhammaystiran haddiiba waxaan awoodno inaan bedelno waqtiga la qaaday inagoo ka bedelaynaa wixii aan doono kabacdina kasoo xulanayna seef haddaba aan kuusoo koobe saddexda cashir aan soo qaaday navigation pane preview pane iyo details pane ugu dambeeyey oo aan faa'iidadiisu ahayd inaad ogaato muuqaalkan iyo sawirkan halka kugu jira xogtiisa oo dhammaystiran computer-kaaga waxa uu leeyahay saacad
سي موبايلك او كل واحد كيف يرسل كرتها سنة كل مريو ساعات كل مريو يو وحياة بديري او كل حتى بس اصلا موجود ساعات وحتى تجي ساعات كامل دوتا لا تقيا تكلكو سينا ساعة وحنوصل بحي كالندر سنة كاسي بشاس هل كان كل واحد قورا ساعات دلت شوق حليان ستح ساعة يسهل دقيقة او ايه معه هل كان سوحي قورا مالينك بشا يسندك عاوة همين سنين عبري اللي حليدة أبو كوني لبعتنك هاقن سأوتشو دا وحا على مسان لنبر ليح ليحداني ومالك لمريو السيخ يو على مسان سا هدي أدوني سينا دا قوة تبليه لصور دا في السيس دا حاد لباد يكوبات بالهاردن كورو تشيد دا أياد وضيسا سيوكل هدي أدوني سينا دا قوة تبليه أن لقارن سير شناد لحاد يتضباد بالهاردن عسو تشيد دا أياد وضيسا هذا بس يا فود كوجو حلق لمريو هذا ساعد الخلطان تهاي وهذا ود ساعد إن الساعد وبدشوا كون درت وحياة ديري هذا ساعد ساعة الساعد أقول نضد وحياة ديري وحتى ساعة ستارت مني وحدا سر كليك وحضرون الساعة سيتينجز وعد قصي دورنا ساعة تايم أند لانجويج وعد قصي دورنا ساعة ديت أند تايم سامر كوسو بحضو هل كان إياك بدل ساعاته وغنى درسين ساعة وحيا بقى ديرات هذا هدي أن دبعان ساعات دينا بدل لما بدل يكرنو إلا يا ميشان كوري أنك قادنو أنت أو أن سار مقف سأوتي ده هل كان هذا ما بدل يكرنا هل كان يقول فن من أكو قران تاي تانتي ديت أن تايم سامر كوسو بحضو هل كان كبدل بشا هل كان كبدل مانك لما ريو هل كان كبدل سنوات كل وجره سوى كلي هل كان كبدل وقتك هل كان كبدل دقيقة هل كان كحوله AM PM انت مركب ما يسوى هل كان كحوله تانج سياس فضل ايه كبدل شي وقتي هدي ايه كمبيوتر كبكا خلان تاي ساعاتو اديقونا اعدونا سئلنا اقوات ساعات حيليك على مره هيو سوى كلنا اعتقان الدرع لحيلة تاي سفو ايه كوان كرتاها سياد اوغاتو حيليك على مره هيو هل كان هوسي أياد كحول نسا دلك آلا وقتك تهيد سيدا فضل أياد كوغان نسا حليق لمرايو حد بس أنا أدور أنه دلك آلا وقتك نهي هل كان هوسي أياد دورو نيكو قران تهي تامتو بل سي مدوران كرنو ألا يميشان أكو قران تهي أنتو أنك قادن أنت أو أنسار نقف حد بأي نوصو مقتي وحان أبو أنه إنا بدلنا أو أن دورنو دلك آلا وقتك نهي فلاحظت أن يقصد جدا يقول فنسا حلقة أن يتكحول نسا ذلك على وقت يطهي السياسة أن يتكدور نسا وحال نوان نسا ساعد مكان لمريو عارف هذا وحال الوقت أهي كان ذا أيضا أن دورنيها السياسة أن كوبانيا ساعد لمريو حديها تيقف حسيا إن ذلك دون كميت كميدة لسعود ساعد ساعد في سطو واسمين كرتاع حلقة أن يتكدور فنسا أرد كلوك سفو نفرنت التسيم سامر خوصة بحضو هل كان أي صحة سهسة أي قرنتي شو ديس كلوك هل كان أيات كحولان سا دلك أدوني سيسا عدسة إنها مبرا سعطو مركي أد دورتو دلك إنه سماهن سا عدد دلك إنه أدو سا عد كون قنسو بل سيوا دل أتي عشا يمرو لبإنا لسعط سا عدسة أو أدفيسطو هل كان سريع أي كغصو مقنسا سا عدسو أسا سا عدسة سا عدد أدونا واكلا كان أو أسكو سا عد من قنسان بل سأليك يا تحب تعب إن أذكر تمر الباب بل كاسنا سأرسع تسأضع ومريح لي عص حد أنا وحن ضرنيا برازيليا مركع دور ذلك أبتع عشر إن أرسع تعدي سه هل كان أيام أخرى سه ما قاعد تنتج أنا دع أخرى وقتي مركع دورته هل كان واحد قصة فلان سه أوكي سلاس يا كدورة طي بل كأبتع على أختي سه أرسع تمر الباب هدي أذكر لك قصة ماشان هوساء. هل كان واحد قلت يبدأ إني قصة بحري وقت البرازيل. برازيل هادو حمر يا كودي يتوين تدور دقيقة أو بي إم أ. أنا وحمر إنه صدح ساعة يتوين تدور دقيقة. هل كان كفير سوء ساعة البرازيل. هل كان كفير سوء ساعة هذا. هدي أدونس إن قرصة تسكفيو
ama aad qoreyso people, waxaad tagaysaa saacadda korkeeda, waxaad dhaasaysaa click, saamil kugu soo baxdo. Halkan waxyaaba badan ayaa ka maamuli kartaa haddii asaga ka qaada show disco view waa qarsoomaya oo waa ujeedaa. Haddii aad doonaysa inaad soo celiso tag saxa saar waa u soo baxay wakaas sheekh. Haddii aad doonaysa inaad qoreyso people, waxaad click dheh ka qaad saxan. Sidaasna ayuu ku qarsoomayaa. Hadda waa kan ugu qarsoomay. Sida meeshan waxaad ka maamuli kartaa waxyaaba badan, si language inaad ka bedeshin, inaad ka qaada diyaaradda iyo waxyaaba kale dheeri ah. Haddii aad door task manager, waxaa kuu soo baxaysa barnaamijta marka aad adeegsanaysid. Waa kuwan oo barnaamijtan ayaad adeegsanayaan. Casharkan waxaad ku baran doontaa eba idin case, sida magaca looga bedelo muuqaal, maqal, sawir, fayl, xog iyo wixii la halmaala. Haddaba inta aan soo sheegno dhammaantood, hal qaab ayaa magaca looga bedelaa. Haddii aad doonayso inaad ha bedeshid xog magac ama fayl ama folder waxaad ha ahaatee, dul tag waxa aad doonaysid magac inaad ka bedeshid, kabacdina mar laba qaab hadda kii ku fududaada. Saa marku ku dooran yahay right click dheh, halkan hoose ka dooro rename. Saa marku kugu soo baxo ku qor waxa aad doonaysid, kabacdina enter usoo raaci. Wadada labaad, dulta waxaa magaca ka bedelaysid saa marku kugu dooranaado keyboardka waxaa ka doorataa F2. Saa marku kugu soo baxo ku qor magaca aad doontid, kabacdina enter usoo raaci. Hadda waxaanu soo barnay laba qaab oo magaca loogu bedelo wixii aad doontid. Wadada koowaad waa dulta saa right click waa dhaaranaysaa, halkan hoose ayaa waxaa ka dooranaysaa rename. Wadada labaad dulta keyboard ka dooro F2. Labada wado waxay kuu shaqeynayaan markii aad joogtid desktopka, balse waxaa jira wado saddexaad oo magac looga bedelo wixii aad doontid. Wadada saddexaad waxaan ku baran doonaa File Explorer dhexdiisa. Haddaba marka aanu soo galno File Explorer, halkan waxaa noo yaalla folder ay ku qoran tahay 2020-ka. Waxaan doonaynaa folderkan inaan ka bedelo magaca. Haddaba si aan ugu bedelno folderkan magaca, waxaan maraynaa saddex wado. Laba waddo hore ayaan usoo barnay, wadada saddexaadna File Explorer ayaa khaas la ah. Haddaba marka aad doonto folder aan magac ka bedeshid, labadii waddo horey ayaa usoo baratay, balse wadada saddexaad waxaa dooranaysaa home, waxaa ka dooranaysaa halka aan ku qoran tahay rename. Ku dhufo sidaasna magaca uga bedel. Ku qor magaca doontid, enterna usii raaci. Casharkan waxaad ku baran doontaa eebbaweyne idinkiis si loo hagaajiyo ama loo koox-kooxeeyo barnaamijka kugu jirta folderada kala duwan. Hadday folder kugu jiraan muuqaallo, sawirro iyo faylal oo aad doonayso inaad nidaamiso ama koox-kooxeyso, muuqaalkan ayaa ku baranaysaa sida loo koox-kooxeeyo ama loo nidaamiyo. Folderkan waxaa noogu jira muuqaallo iyo sawirro, waxaan doonaynaa inaan isugu hagaajino si magacyada isu leeyihiin iyo wixii la halmaala. Haddaba si aan isugu hagaajino oo u nidaamino, waxaan tagaynaa meel bannaan, waxaan dhahaynaa right click, waxaan ka dooranaynaa sort by, waxaan ka dooranaynaa name. Haddii aynaan ka xulano muuqaaladeena iyo sawiradeena, waxaa loo hagaajinayaa si magacyadu isu leeyihiin, iyadoo laga tixraacayo mid kasta magaca uu leeyahay, lagana bilaabayo A, laguna dhammaynayo Z. Haddii aad doorato date, barnaamijyadeeda waxaa loo hagaajinayaa si waqtigooda u kala horreeyeen. Waxaa lagu sarmarinayaa midka hadda soo galay, waxaana lagu hoosmarinayaa midkii ugu horreeyey. Haddii aad doorato tape, xogtada waxaa la isugu hagaajinayaa si isu leeyihiin, wixii muuqaala gees baa la xijinayaa, wixii sawirna gees baa la xijinayaa, wixii faylna gees baa la xijinayaa. Haddii aad doorto size, xogtada waxaa loo hagaajinayaa si ay u kala cabir weyihiin, waxaa lagu sameynayaa midka cabirkiisu weyn yahay, waxaana lagu hoosmarinayaa midka cabirkiisu yar yahay. Midka labaad aan ku baranay casharkeennan waa group by. Group by wuxuu la mid yahay midka hadda aan soo qaadanay, waxba kuma kala duwana, balse isagu wuxuu kaga dhigayaa group. Haddaba si aan xogtan u gurubo, waxaan meel bannaan baa tageynaa, waxaan dooranaynaa group by. Haddii aan doorano name, xogtana waxaa loo gurubaynayaa si magacyadu isu leeyihiin. Haddii aan doono date, xogtana waxaa loo hagaajinayaa si isu leeyihiin waqtigoodu. Haddii aan doono type, xogtana waxaa loo gurubaynayaa si isu leeyihiin. Haddii aan doono size, xogtana waxaa loo gurubaynayaa si cabirkoodu isu leeyihiin. Aan ku soo koobay, haddii folder kugu jiraan muuqaallo iyo sawirro,
wax ka sii badan oo aad doonayso inaad nidaamiso labada qab ayaa marisaa. Haddii aad doonayso xogtada inaad nidaamiso oo hagaajiso, dooro sort by. Haddii aad doonayso inaad kurubayso ama kooxaysana, dooro group by. Cashirka ka horreeya waxaad ku soo baratay halkan loo yaqaano iska taab, waana meesha ku soo baxsa marka kombyuutarkaaga aad gelisa furosareedka oo aad intertaabatid. Haddii isku furnay barnaamij shashada u horeysa oo arkayso shashadan weeye, waxaa loo yaqaanaa iska toob. Maanta cashkana waxaan ku baran doonaa eebbe idinkiis si shashadan kuu muuqata wax looga bedelo, si inaad yarayso, inaad rogto, inaad taska baarka halkan, inaad weynayso, iyo inaad ku samayso waxyaaba dheeraad ah. Waxaadna ogaataa isbeddelkaas markii anigu aan samaynayo ma arkisid, sababtoo ama uu duubayo kamtaasiyaha ama uu duubayo, balse markii baraad kale u samaynaysid ayaa arki doontaa. Markii cashka aan daawanaysid waxaa laga yaabaa inaad arki weydid isbeddelada aan sharaxayo. Marka waxaad ogaataa adigu ma arkisid, laakiin markii aad meesha tagtid oo si fiican aad u dhex gashid ayaa arki doontaa, balse kamtaasiyaha ma uu duubayo isbeddeladaas oo dhan. Iyo waxyaabaha hadda aan samaynayo ma arkisid, balse marka kombyuutarka aad gashid oo aad si baraatikaal u samaynaysid ayaa arki doontaa waxyaabahan la sharaxayo dhammaantood. Taasna waa iga afeef oo kamtaasiyuhu ma uu duubahayo isbeddelada dhammaantood, balse raac tilmaamaha aan ku siinayo dhammaantood si fudud ayaad ku fahmi doontaa eebba idinkiis wixii kugu cuslaada oo aad fahmi weysid. Waa isla fiirin doonaa haddii Ilaahay u idmo. Haddaba saan waxyaabaha u sameyna waxaa maraa laba wado. Wadada kooban meel bannaan matagan aan hadgelid baan dhahaynaa, halkan hoose waxaa ka dooranaynaa display sitting, ama halkan start menu ayaan tegaynaa, halkan ayaan ku qoraynaa display. Markii noo soo baxaan halkaas ayaan ka dooranaynaa. Hadda halkan aan dooranaynaa waxaan dhahaynaa display sitting. Haddaba halkan waya meeshaan ka maamuli doono shashadeenna, aan ka bedeli doono waxyaaba badan, kuna dari doono waxyaaba badan. Haddii aad doonayso leerka inaad dheeraysid, halkan ayaad qabanaysaa oo waad jiidaysaa si aad u jeedo leerka waa u dheeraada. Ka maamul halkan leerka dheerayntiisa iyo gaabintiisa. Sidoo kale haddii uu ku dhibayo iftiinkan cad oo aad doonayso shashadaada inaad ku bedelto midab ka bedelo midabkan sida guduud iyo wixii la halmaala, halkan ayaad tagaysaa ku qoranta nightlight settings. Markii halkan aad timaadid, haddaba meeshaan falaarta madow, haddii halkan aan qabanno oo mar dhinaca u jeedno, si aad u jeedid midabku waa isbedelayaa oo marba wuxuu isu bedelayaa midkii aan geyno. Haddii aad doonayso kaasina geysato waad geysan kartaa, sidoo kalena had midkii aad jeclaatay ayaad geysan doontaa. Haddaba saad u jeedo waa uka qaadmaya, sidee ayaan ugu seefgaraynaa? Halkan hoose ayaa imaanaysaa oon ayaa ka dhigaysaa. Saa marku ugu soo baxo, hadda waad aragtaa oo shashada waxay isu beddeshay nooc kale, balse anigu waan ku saxday, balse aduse aad u saxatid waxaad tegaysaa halkan hoose ku qoranta select horish. Halkan ayaad ka dooranaysaa saacadda uu ku bilaabanayo midabka noocaana iyo saacadda uu ku dhammaanayo. Ka door saacadda uu ku bilaabanayo halkan, halkan hoosena ka dooro saacadda uu dhammaanayo. Markii intaad dhammaysid, halkan hoose ka xulo sax ka xulo. Sidaas ayaad ku dooratay. Haddii aad doonayso inaad iska xirto oo aan doonayn gebi ahaantiisaba, halkan ka qorantay on ayaa ka dhigaysaa off. Sidaas ayuu kaga baxa. Haddii aad doonayso inaad soo weynayso taska baarka waxyaabaha ku jira iyo icons ku saaran iska toobka, halkan ayaad tagaysaa. Waxaad ka dooranaysaa halkan hoose. Haddaba halkan hoose u jeedid oo loo yaqaan taska baarka way soo weynaadeen, waxayna soo noqdeen waxyaabihii taska baarka nagu jiray kuwa aad u waaweyn. Haddii aan ku noqono meeshii oo aan doorano boqol, halkan waa ay yaraadeen oo waxay ku laabteen sidoodii hore. Haddii aad doonayso shashada desktop-ka ku saar inaad wax ka bedeshid si inaad yareysid ama aweynaysid, waxaad tagaysaa halkan ku qoran tahay resolution. Waxaad ka dooranaysaa midka aad doontid. Tusaale ahaan, hata haddii aan doorno 800 oo lagu dhufto 600, shashadu waa ay yaraanaysaa. Saamir ku soo baxda ka dooro keep changes. Haddaba haddii aan hadda ku laaban desktop-kii, shashadii way yaraatay oo labada dhinac ayaa laga soo yareeyey. Si aad u weynayso shashadaadi oo ugu celisida hore, tag meeshii, ka dooro resolution, ka sii dooro midka ku qurux badan yahay kombiyuutarkaaga, sidaasna ku dooro. Saamir ku soo baxda ka xulo keep changes. Haddaba sidoo kale haddii aad doonayso shashada desktop-ka inaad rogtid, dhinaca u qalabtid, kor u jeedsid, hoos u jeedsid, waxaad doonaysaa meesha qoran tahay orientation. Halkan ayaa ku dhufanaysaa haddii aad doorto kuwan
mid kasta wuxuu shaashada ka dhigayaa mid ka duwan kii hore. Balse adiga mid xasuusnow isbedeladan hadda anigu aan samaynayo adoo ma arki doontid, sababtoo ah kamtaasiyo ma uu duubayo si cashka horeydiisa aan kugu soo sheegayba. Balse markii halka aan timaado adigu aad baraati keenaysid waa arki doontaa isbedelada ku dhacaya desktopka. Halkan ayaa imaanaysaa, halkan ayaad ka dooranaysaa midka ku anfaca. Haddii kan aad doorato xagga u jeedinaya, kan hadda aad doorsana xagga u jeedinaya, kan hadda aad dooratidna xagga u jeedinaya. Hadda anu ma ku dhufanayo sababtoo ah haddii aan ku dhufto adigu ma arkaysa isbedelkaas, sababtoo ah kamtaasiyo ma uu duubahayo si aan kugu soo sheegay cashirka hortiisaba. Halkan ayaad ka dooranaysaa midkii aad jeceshahay in shaddada loo rogo. Aan kuu soo koobe, haddii aad doonaysid leerka inaad dheeraysid, halkan ayaad ka dheeraanaysaa. Haddii aad doonaysid shaashada cad inaad bedeshid oo mid kale u bedeshid, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad doonaysid taska baarka waxyaabaha ku yaala inaad weynaysid ama yareysid, halkan ayaad ka xulanaysaa. Haddii aad doonaysid shaashadaada inaad soo yareysid ama weynaysidna, halkan ayaad ka xulan doontaa. Sidoo kale halkan ka rog shaashada desktopka. Casharkan waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo folder. Folder hore ayaan usoo barannay wax uu yahay. Haddaba si aad u abuurto folder, waxaad maraysaa laba waddo aad midda ku fududaata. Waddada koowaad, meel bannaan tag, right click dheh, ka dooro new, ka sii dooro folder. Haddaba qaabka fudud ayaa ku abuurtay folder. Waddada labaad, laqwa shortcut loo yaqaano control shift n. Haddaba waa kan oo folderkiisna waan abuurnay. Hadda waan soo baranay qaabka loo abuuro folder. Meel bannaan ayaa tagaysaa, click baad odhanaysaa, ka door new, waxaad kasii xulanaysaa folder. Waddada labaad, waxaad la qabanaysaa control shift n. Sidaas ayaad ku abuurtay folder. Haddaba waxaan doonaynaa folderkan inaan kusoo dhex abuurno folder kale. Haddaba si aan ugu dhex abuurno folderkii aan soo sameynay folder kale, waxaad maraysaa saddex waddo. Labadii waddo hore aad u taqaanay iyo waddo saddexaad. Labadii waddo hore aan u naqaanay haddii aan kugu celiyo, meel badan ayaan tagaynay, waxaan dooranaynayo, waxaan ka dooranaynaa folder. Waddada labaad waxaan isla qabanaynay control shift iyo n. Waddada saddexaad waxaa khaas la ah Fire Explorer. Waxaad dooranaysaa home, waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay new folder. Sidaas ayaad ku abuurtay folder. Ku bixi magaca aad doontid, sidaasna ku gal. Eebbeweyn hadduu idna waxaan ku baran doonaa sida folder iyo file magac looga bedelo cashirkana soo socda. Balse hadda waxaan baranaa qaabka loo abuuro folder. Haddaba waanu abuurnaa folder. Hadda waan soo baranaa qaabka loo sameeyo folder. Saddexda waddo haddii midda ku fududaato ayaad maraysaa. Hadda waxaan doonaynaa folderka aan samaynay inaan ku dhex qoranno qoraal ama xog naga muhiim ah ama lamaroon aan ka baqayno inay naga dhammaan. Haddaba si aad qoraal ku dhex qorato folderkan, waxaad tagaysaa meel bannaan, right click dheh, ka dooro new, kasii dooro text document. Marka hore waxaan dooranaynaa folder, hadda waxaan dooranaynaa text document sababtoo ah waxaan ku qoraynaa qoraal. Bixi magaca aad doontid, kadibna enter dheh. Saamari ku soo baxdo halkan ku qora waxa aad doontid. Markii aad dhamaysatid waxaad ku qoraysay halkan file tag, ka dooro save. Sidaas fudud ayaad ku abuuri kartaa file una qori kartaa waxa aad doontid. Haddii aad dib u furto oo aad dib ugu baahato qoraalka kama u bixin oo waad aragtaa. Haddii aad waqdo wax khalad ah oo aad doonaysid inaad ka laabato, waxaad taabanaysaa buttonka loo yaqaano backspace. Sidaasna ku tir wixii aad khalday. Casharkan waxaad ku baran doontaa haddii aad weyn u idmo sida folder la iskaga kala goosho hadhow looga noqdo. Haddii kombuyuutarka kugu jiraan folder aad u fara badan, isla mar ahaantaasna aad doonaysa folderrada dhammaanto inaad martid ilaa aad gaartid ugu dambeeya, hadhowna ka soo noqotid casharkan aad ku baran doontaa sida folder la iskaga kala goosho iyo sida looga noqdo. Markaan waxaa noo yaala folderka qoran tahay guulayso. Markii aan furno waxaa kusoo dhex jira folder kale ay ku qoran tahay hadaf. Markii aan sii furno waxaa ku dhex jira folder kale ay kusoo qoran tahay waxbaro. Markaan sii furno waxaa ku dhex jira saddex folder. Haddaba waxaanu soo gaarnay folderka ugu dambeeyay
waxaan la doonaynaa inaan ka noqono oo aan u laabano folderada haddii aan soo marnay ama desktopka. Halkan bidixda ah waxaa kaga muuqda afar falaarood. Falaar u jeeda bidixda, falaar u jeeda midigta, falaar u jeeda kor, iyo falaar u jeeda hoos. Haddaba falaartan u jeeda bidixda, haddii aad doorato, waxaad ku laabanaysaa folderadii aad soo dhaaftay ilaa ay ka gaarisid kii ugu dambeeyey. Haddii aad doorto falaarta midigta u jeeda, waxaad ku soo laabanaysaa folderadii aad ka laabatay ilaa aad soo gaadhid kan ugu dambeeyey. Falaartan kor ujeeda waxay la micno tahay falaartan ujeeda bidixda, hase ahaatee xogaha ka shaqo duwan tahay oo waxay toos ku geynaysaa desktopka, balse falaartan desktopka ku geynaysa oo waxay ku geynaysaa folderka ugu dambeeyey, balse falaartan kor ujeeda waxay ku geynaysaa desktopka ayaa toos ku geynaysaa. Falaartan hoos ujeeda haddii aad doorato waxay ku geynaysaa folderadii aad soo dhaaftay dhammaantood oo meesha ku aruursan, isla mar ahaantaasna waxaad dooranaysaa folderkii aad doontid si fudud. Haddaba falaartan ayaan dooranaynaa ujeedada bidixda. Waxaan inuu soo celisay folderadii aan soo dhaafnay dhammaantood ilaa ay naga keento folderkii ugu dambeeyey oo ah hadaf. Haddii aan doorano falaartan ujeeda midigta, waxay nagu celinaysaa folderadii hadertan aan kasoo baxnay ilaa aan gaarno kii ugu dambeeyey ee ku ornayd ugu dambeyn. Bal aan tijaabino falaartan kor ujeeda, sidoo kale waxay nagu celinaysaa folderadii aan soo dhaafnay, balse markan toos waxaa naloo geynayaa desktopka oo waa kan wixii desktopka noo yaalay. Haddii aan doorno falaartan hoos ujeeda, halkan waxaa nooga muuqda folderadii aan soo dhaafay dhammaantood, waxaana dooranaynaa midka aan doono si fudud. Haddii aad garan weydo folderka ku jirada wuxuu yahay ama magaciisa, halkan kore ee loo yaqaano title bar-ka fiiri, waxaad ka arkaysaa folderka ku jirada magaciisa, sidaasna ku ogow folderka ku jirada wuxuu yahay. Haddii aad fiiriso meeshan loo yaqaano address bar, waxaad ka arkaysaa folderadii dhammaantood inay halkan safan yihiin, mid kastana uu ku wataa horey falaar yara. Haddii falaarta aad doorato, waxaa ku soo baxaya folderkaas folderka ku xiga, sidaasna ku dooro folderkii aad doonaysay. Haddii aad doonayso inaad ogaato iconadan iyo folderada halkan kugu jira, waxay ku dhex jiraan mid kasta. Mid kasta dhinaca midixda wuxuu ku wataa falaar yara. Falaarta ku dhufo, sidaasna ku ogow folderkan ama faylkan wax ku jira. Haddii ay falaartan ku shaqeyn weydo oo aad doonaysid folderadan inaad fudud ogaatid ma waxa ku jira, waxaad isticmaali kartaa keyboardka falaaraha ku yaalla, sidaasna ayaad ku furi kartaa folderka aad doonaysid. Haddii aad doonaysid inaad ka laabato, waxaad isticmaalaysaa backspace, sidaasna uga laabo ilaa ay ka dhig kii ugu dambeeyey. Cashadan waxaad ku baran doontaa haddii ay kuweyn u widmo sida iconskan ku saaran desktopka aad wax uga bedeli lahayd. Waxaad awooddaa iconskan ku saaran desktopka inaad weynaysid, yareysid, ama aad ka dhigtid dhexdhexaad. Sidoo kale waxaad awooddaa inaad nidaamisid oo iskugu hagaajisid si magacyadooda isu leeyihiin, ama cabirkooda isu la-eg yahay, ama waqtigooda isu leeyahay. Haddaba si aan u hagaajino iconskan, waxaan tagaynaa meel bannaan, waxaan dhahaynaa right click, waxaan dooranaynaa view, waxaan kasii dooranaynaa large icons. Si aad u jeedo, iconskii way weynaadeen. Haddii aan doorano medium icons, iconskii waxay noqdeen kuwa dhexdhexaad ah. Haddii aan doorano small, iconskii waxay noqdeen kuwa aad u yaryar. Haddii iconska yihiin kuwa aan nidaamsanayn oo muddo meel ka yaallo, adiguna aad doonaysid inaad nidaamiso oo aad habayso iconskan, waxaad tagaysaa meel bannaan, waxaad ka dooranaysaa view, waxaad ka dooranaysaa auto arrange icons. Sidaa u jeedaba iconskii waxay galeen saf nidaamsan. Haddaba haddii aad doonayso iconska mid ka mid a inaad keensato meeshan bannaan, waa uu kaa diidayaa ilaa iyo aad saxda ka qaado meesha hadda saxda aad saartay. Meeshaan auto arrange icons haddii aad saxda ka qaado, iconskan waxaad geyn kartaa meeshii aad doontid. Hadhowna markaad doonaysa inaad hagaajisid, waxaa saxda saaraysaa meeshaan auto arrange icons ayaa saxda saaraysaa, si nidaamsan oo qurux badan ayay saf u galayaan. Sidoo kale waxaad awooddaa iconskan dhammaantood inaad qarisid. Haddaba waa saad u qorisa tag meel bannaan, ka door view, meeshan oo hoosaysa ku qoran tahay show desktop icons,
saxda ka qaad si aad u jeedo iconskii dhammaantood waa ay qarsoomeen si aad u soo muujiso tag hadeer meesha aad saxda ka qaaday meeshaan ay ku qoran tahay show disco tow icons saar saxda waa ay soo muuqanayaan iconskii dhammaantood haddaba waxaad wada iconskan inaad hagaajisid oo hagaajisid si noocyada isu leeyihiin ama cabirada isu leeyihiin tag meel bannaan dooro sorti ka door name haddii aad doorato name iconskan waxaa loo hagaajinayaa si noocyada isu leeyihiin iyadoo loo tixraacayo icon kasta magac uu leeyahay lagana bilaabayo a laguna xijinayo b c ilaa z haddii aad doorato size iconskan waxaa loo hagaajinayaa si cabirada isu leeyihiin waxaa loo samaynayaa kuwa cabirkooda weyn yahay waxaa loo hosmarinayaa kuwa cabirkooda yar yahay haddii aad doorato type iconskan waxaa loo hagaajinayaa si isu leeyihiin wixii muuqaala gees baa la xijinayaa wixii maqala gees baa la xijinayaa wixii fayla gees baa la xijinayaa haddii aad doorato date iconskan waxaa loo hagaajinayaa si waqtigooda isu leeyihiin waxaa lagu salmarinayaa midka hadir soo galay waxaa lagu hosmarinayaa midka ugu horreeyey cashkan waxaad ku baran doontaa ee bedinkii startmenio qeybahiisa iyo wax qabto si aad usoo kacdo startmenio waxaa marisaa laba wadaqadba mida ku fududaata wadada koowaad inaad falaar dulgeysid batankan kabacdana aad ku siisid click haddaba sidaas ayaa kusoo kicistay startmenio wadada labaad inaad qabato batanka loo yaqaano start button and windows button sidaas ayaad kusoo kicisay startmenio haddii aad doonayso inaad celiso startmenioga batankii ayaad haddana qabanaysaa haddaba waan soo barnay startmenio si loo soo kiciyo startmenio wuxuu leeyahay laba qaybood right bain iyo left bain qaybtan waxaa loo yaqaanaa right bain waana qaybta midigta ah qaybtan waxaa loo yaqaanaa left bain waana qaybta bidixda ah aan ku hormaraya qaybta bidixda oo loo yaqaan left bain waa qaybta ugu muhiimsan qaybtan waxaa ku jira barnaamijta ku jira kombyuutarkaaga dhammaantood halkan ayaad ka helisa oo ay ku jiraan sidoo kale kombyuutarkaaga wuxuu nidaamiyey oo isku dhinac mariyey wixii isku magac ka bilowda xarafka ee wixii ka bilowda kombyuutarkaagu halkan ayuu tahay dhammaantood sidoo kale b iyo c iyo dhammaantood xuruufta a b c-da ayuu kombyuutarkaagu ugu nidaamiyey si isu leeyihiinba haddii aad doorto xuruufta mid ka mid a waxaad u tagaysaa a b c-da dhammaantood a b c-dan laba ayay u qaybsantaa qeyb muuqata iyo qeyb aan muuqan qeybta muuqata micnaheedu waxaa weeye kombyuutarkaaga waxaa ku jira barnaamij ka bilowda xarfaha muuqda mid ka mid ah halka kombyuutarkaaga isugu jirinin xarfahan qarsoona mid ka mid ah haddii aad doonayso kamero inaad tagtid waxaad doonaysaa xarafka c ama c maray ku sameex barnaamijtan ayaa ka dooranaysaa kamero sidaas ayaa ku dooratay kamero haddaba aan usoo laabtay qeybta labaad qeybtan waxaa la yaqaana right bain waana qeybta midigtaa qeybtan waxaad dhiganaysaa barnaamijta si joogta u isticmaasho haddii halkan uu ku jiro barnaamij oo aad doonayso halkan aad kusoo darsato hadda tusaale ahaan audacity ayaan waxaan doonayaa halkan ayaan kusoo darsado sababtoo ah mar walba ayaan u baahan inaan isticmaalo duultag red click dheh ka xulo bint starti si aa u jeeda audacity halkan ayaa usoo galay haddii aan doonayo inaan ka saaro qeybtan duultag red click dheh ka xulo unbeam from starti si aa u jeedaba waa uu ka baxay sidoo kale waxaad awooddaa barnaamijta ku jira halkan inaad ogaatid meesha ay ku jiraan ama aad yarayso ama aad weynayso si aad u yaraysato kamtaas yahan tuultag red click dheh halkan ka xolo size halkan kasii xulo small and medium haddii aad doonayso inaad yarayso small xuro oo hadda waad aragtaa waa u yaraaday haddii aad doonayso si hore in kusoo xuliso tuultag red click dheh resize medium sidii hore ayuu kusoo noqday haddii aan doonayo kamtaas yahan inaa ogaado halka uu kaga jiro kombyuutarkayga waan dul tegayaa red click baan odhanayaa more ayaan xulanayaa waxaan kasii xulanayaa open file location haddaba kamtaasi kombyuutarkayga wuxuu kaga jira halkaas halkan kore oo loo yaqaano address bar ayaad ka akhrisanaysaa meesha uu kaga jiro haddii aan doonayo kamtaasi inaan kaba saaro meesha gabi ahaantiisa oo ka dhilgareeyo halkan iyo halkan labada waan ka saaro waa dul tegaya red click baan odhanayaa halkan waxaan ka xulanayaa uninstall haddii aan ku dhufto labada meeloodba uu ka baxayaa waxaad awoodaa startmenioga inaad dheeraysid ama gaabisid ama balicisid weynaysid ama yaraysid
haddaba saad u gaabisa halka kore ayaa tagaysaa markii falaartu nooca ay noqoto ayaad qabanaysaa hoos ayaa soo jiidaysaa si aad u jeedid haddaba u yaraaday sidoo kale ballicisa waana weynayn kartaa waana yarayn kartaa saas ayaad u weynaynaysaa saasna ayaad u yaraynaysaa hadda waxaanu soo barannay start minion qaabka loo kacsho qaybihiisa iyo faa'iidadiisaba sidoo kale start minion waxaa ku jira qaybo kale muhiim ah sida kombuyuutarka inaad ka damisid settingskiisa picture-ka iyo document iyo logga meesha kombuyuutarka laga gasho haddii aad doonaysid kombuyuutarka inaad damisid waxaad ku dhufanaysaa meeshaan haddii aad doonaysid kombuyuutarka restart inaad u dirto halkan ayaa ku dhufanaysaa haddii aad doonaysid inaad damisid halkan ayaa ku dhufanaysaa haddii aad doonaysid slave inaad u dirid oo kombuyuutarka aad saxiixisid halkan ayaad ku dhufanaysaa sidoo kale haddii aad doonaysid kombuyuutarkaaga inaad log geliso halkan ayaa ku dhufanaysaa markii aad ku dhufatid meeshan kor lo ayaad ku dhufanaysaa ama sign out labadaas hadba kii aad doontid ayaad ka gelinaysaa cashirkan waxaad ku bari doontaa haddii eebayuna hal uu ka noqdo sida loo sameeyo akoon markii aad maqasho akoon qalbigaa waxaa usoo dadagahaya akoomada lacagta iyo waxa la halmaala balse akoonkan maanta uu ka duwan yahay aan samaynano haddii si fiican kugu fahamsiiyo akoonka maanta samaynano waxa weeye tusaale ahaan haddii aad tahay macalin kombuyuutar oo aad doonaysa inaad ardadaada inaad u sharaxdo kombuyuutarka oo aad fahansiisid si u fahansiisidna aad kombuyuutarka tusaalooyin badan ka bixisid haddaba awood waxaa u leedahay ardadaada inaad u samaysid akoon gaara ay leeyihiin oo ay ka galaan kombuyuutarkaaga halkaasna ay kaga falaadaan sidoo kale haddaad tahay qof isticmaala kombuyuutarka aadna leedahay saaxiibo saaxiibadaasna aad doonaysa kombuyuutarka inay kula isticmaalaan balse aadan doonayn barnaamijta kuu khaaska iyo midka aad u isticmaashid inaysan kula isticmaalin waxaad u samayn kartaa meel khaasa oo iyagu leeyihiin si kale haddii aan kuu fahansiiyo haddii aad degan tahay hal qol oo saaxiibka ama ardigaga uu ku yiraahdo waxaan doonayaa macal inaan kula soo dego si casharada aad bixiso aan uga faa'iidaysto haddaba ardigaas intaa cayrin lahayd ama saaxiibka intaa cayrin lahayd awood waxaa u leedahay inaan qolkaaga uga dhex dhisid qol kale halkaasna aan ku barto casharada iyo waxyaabaha uu kaa doonayo hadhow markuu qolka soo galana wuxuu aadayaa ardaygii qolkiisii halkii uu geli lahaa qolkaaga haddaba qonku maanta aan sharaxayno waa la mid kombuyuutarka ayaa wax ka dhex samaynaysaa qol kale halkaa ayuu ardaygu gelayaa casharadiisa iyo waxyaabaha uu doonayo inuu kaa faa'iidaysto halkaa ayuu ka gelayaa beddelkii uu geli lahaa kombuyuutarkaaga uu ku falaadi lahaa sidoo kalena wax kaa dhiligarayn lahaa ama sidoo kale wax kusoo diri lahaa haddaba ruuxaas aad kombuyuutarka dhexdiisa uga dhex abuurta mid kale awood waxaad u siin kartaa inuu kombuyuutarka wax kala soo dego wax dhalilgareeyo si aad u isticmaalisidnaasna u isticmaalo ama inaad awooddiis ka dhigto inuu kombuyuutarkaaga isticmaalo bas balse inuusan wax kasoo dejin karinin wax dhalidi karinin maamul guulna uusan ka heli karin haddaba casharkaas ayaa maanta sharaxaynaa si akoonka loo sameeyo iyo waxyaabaha akoonka la xiriira waxaan filayaa waan fahatay waxa laga wada akoon haddaba haddan waxaan u gudagelinaa qaabka loo sameeyo akoon haddii aad doonaysa inaad akoon abuurto waxaad tegaysaa start menu waxaa ku qoraysaa control panel halkan sare ayaad ka doonanaysaa markuu kuusoo baxo control panel kasii xulo user acoon halkan markay kuusoo baxdo waxaad arkaysaa kombuyuutarkaaga inta ku xiran acoon hadda kombuyuutarkaaga waxaa ku xiran laba acoon oo bas si aad u samaysa acoon cusub waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qorantay add a new user this pc settings waxaad kasii xulanaysaa halkan ay ku qorantay add someone all to this pc saa markay kuusoo baxdo halkan sare waxaa ku qoraysaa magaca aad doonaysa akoonka inaad u samaysid tusaale ahaan waxaan doonayaa akoonkan cusub aan samaynaya inaan u baxsho tijaabo markii aad dhamaysay waxaad ku qoraysay waxaa u raacinaysaa next wax kale ku qoramaysid sidaas fudud ayaad ku abuurtay akoon cusub balse akoonkan wuxuu kaga baahan yahay password maadaama aada password u samayn waxaan u samaynaynaa password balse waxaan uga samaynaynaa meeshan meel ka duwan hadhowta marka kombuyuutarka aad loo gelisid waxaa kuusoo baxaya laba akoon midba midka adugu aad leedahay oo ku isticmaalaysa kombuyuutarkaaga midna midka cusub waxaad ku dhufanaysaa had midkaad jeceshahay haddii aad ku dhufatid midka cusub waxaad kusoo gelaysaa oo ku qoraysaa meesha passwordka ah
magaca halka oo bixisay haddii aadan password u sameysan. Haddana sidaan aan u sameynay password maana qorin. Haddo marka computerkan aan soo gelinno waxaan ku soo gelinaa magacan halka aan ku qornay. Balse marka aan password aan sameyno waxaan ku soo geli doonaa passwordka. Hadda waan soo baranay qaabka loo abuuro account. Haddana waxaan baranaynaa qaabka password lagu sameeyo, loo dhigareeyo, looguna doro waxyaabo kala dheeri ah. Waxyaabaha aad ku sameyn karto akoonkaaga waxaa ka mid ah inaad akoonkaaga ka dhigto mid aan awood u lahayn inuu kombuyuutarkaaga kasoo dejiyo barnaamijyo una isticmaalo saa u isticmaalaysid. Haddaba qaabkaas saan u sameynay waxaan tagaynaa start menu, waxaan ka dooranaynaa control panel, user account. Waxaad kasii dooranaysaa akoonka aad samaysay. Haddii aan doono akoonkan magac inaan ka bedelno waxaan ku dhufanaynaa change the account name baan ku dhufanaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa magaca aan doono. Hadda magaci hore wuxuu ahaa Tijaabo. Hadda waxaan ku qoraynaa 2020. Halkan kasoo xulay change name. Waa ahaataa akoonka wuxuu isbedelay 2020. Markii hore waxaan ku qornaa Tijaabo, haddana waa isbedelay. Haddii aan doono inaanu ka dhigno akoonkeena administrator waan ka dhigi karnaa. Administrator macnaheedu waxa weeye awood waxaan u siinaynaa ruuxa isticmaalaya akoonkan inuu u isticmaalo qaabka uu isticmaalaysay kombuyuutarka uu ku soo dejiyay barnaamij, awoodna uu yeesho inuu wax dhalgareeyo una sameeyo waxyaabaha asmiyaas dhammaantood oo kale. Waxaad ku dhufanaysaa change the account type. Labadan option ayaa kusoo baxaya. Kan kore standard haddii aad ku dhufatid ruuxaas awood umu yeelanaya inuu soo dejiyo barnaamijyo ama qaabka aad u isticmaalaysid inuu isticmaalo, balse wuxuu ku ekaanayaa akoonkiisa bas. Haddii aad ka dhigto administrator, ruuxaasi wuxuu kombuyuutarka u isticmaalayaa si aad u isticmaalso oo kale oo waxbana kadama duwanaanayo. Balse waxaan kugula talin lahaa haddii aad tahay macalin kombuyuutar, ardada aad casharka barisid oo aad u samaynaysid akoontiga ama saaxiibada aad u samaynaysid, marnaba ka dhignin administrator ee ka dhig standard, sababtoo ah haddii aad ka dhigtay administrator, ruuxaas awood buuxda wuxuu u yeelanayaa inuu kombuyuutarka u isticmaalo qaabka aad u isticmaalaysid, mana habboona kombuyuutarkaaga in laba qof wada isticmaasho oo labada qof wadaba administrator ah. Dhibaato badan ayaa kaga iman kara. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka dhigto administrator qofkan, halkan ayaa ku dhufanaysaa akoonka administrator. Marka aad ku dhufatid, tabacad waxaad kasoo xulanaysaa change. Ruuxa sidaas ayaa looga dhigtay administrator. Hadda akoonkii waanu sameynay waxaanu ka dhignay administrator, balse waxaad doonaysaa akoonka inaad iska dhigtarayso. Si aad u dhigtarayso akoonkan waxaanu marinaa laba step. Wadada koowaad halkan waxaan ku qoran delete the account. Halkan ayaan ku dhufanaynaa delete baan kasoo xulanaynaa. Kabacdina waxaan kasoo xulanaa delete account. Sidaas ayaan ku dhigtaraynaa. Balse hadda ma doonayo inaan dhigtarayo. Haddii waanu sameynay akoonkii waxaanu ka dhignay administrator, balse hadda waxaan doonaynaa inaan iska dhigtarayno sidoo kalena aan u sameyno password. Haddaba si aan u sameyno password ugu sameyno ama aanu u dhigtarino waxaan tagaynaa settingka computerka. Markii aad settingska aad tagtid meesha computerka uu kaga jiray aad ka tagtid, waxaad xulanaysaa accounts. Halkan waxaa kasoo xulanaysaa family and other peoples. Waxaa laga yaabaa computerka wax kale inuu ku soo qoro, balse halkan ayaad ka xulanaysaa. Halkan marka kuu soo baxo hadda kii aanu sameynay waa halkan inuu yaala. Sida ayaan dooranaynaa haddii aan doono inaan dhigalayno halkan ayaan ku dhufanaynaa ee ku qoranta remove. Waxaad kasoo xulanaysaa delete account and data. Sidaas ayuu hadda kaga baxay meeshii. Haddii aan doono inaan password u sameyno halkan ay ku qoran tahay sign option ayaan ku dhufanaynaa. Halkan ayaan ka xulanaynaa password. Waxaan gelinaynaa password kii markii computerkeena ku xirnaa. Kabacdi waxaad sii gelinaysaa password-ka aad doonayso inaad gelisid. Kabacdi waxaad ka xulanaysaa next. Sidaas ayaan ugu bedelay password-kii. Haddii aad doonayso adigoo isticmaalaya akoontigaaga inaad si kale gashid, waxaad tagaysaa start menu
وحد قصي حول نساء ماشان هل كان وحاقوصة تحمية حد بقى انت كوحيران كمبيوتر كاكون كدور هل كان اكون كأدونس انك شد سيداتنا كوغل لا سويت كي نقلي انت رسي التابو هل كان ما كسيقل عشان كان واحد كبار ندونت بين كيس وحلو يقان سكرين سيفر سكرين سيفر معنى سوى حوية مركي كمبيوتر كتابانين او انا فرسارينين كمبيوتر كاو شرد سوى حنقوان من مدوءة sidoo kale mobile kuma walaal mid hadii aan farsaarinin wuxuu noqonayaa telefoon shashadiisu mid madoobaato oo asaga isticmaalaya si automatically ah haddaba shashadeena intii ay madoobaan lahayd beddelkeeda waxaan ka dhigaynaa mid ay saaran yihiin qoraallo iyo midba qurux badanin haddaba waxaan u sameynaa halkan hoos start menu waxaan ku qoreynaa screen saver ma aha qorto halkan ka xulanaysa change screen saver هذا ماشان وي ماشان شاشات دينا كسارنا من البضاء يقول على الله هل كان كقولان تسكرين سيفر فلارتان هتوس كده دي أحلوتيد هل كان إيرك دوران نسان متك أدون الشاشات ده إن هذا يكسيسه دي أنا كده فتكن وهو رية أو قرال كا شاشات دي هدو سان أي نقول نسا قرال كا مريه يا صور صور جليا سي أنا وقرا مقع وحنقول يا ستينجس هل كان كاستم تكسيت أي كقرية مقع عن دونه marka magaca ku qorin farta ka bada halkan choose font halkan ku xulo farta aad doonaysid oo kana ku dhig rotation type waxaad ka xulanaysaa qoraalku qaabku u soo wareejinayo ama isu rogahayo halka ayaad ka xulanaysaa hadii aad u baahan qoraalkaaga inuu isu wareejina waxaad xulanaysaa nan hadduu xulanaya spin inta marka aad dhameyso okay ayaad oranaysaa hadda qoraalkaagi saas ay u soo wareejinayaa haddana shashadaada markii uu soo galo madawgu qoraalkaaga ayaa soo galaya hadda waa arataa oo qoraalku soo wareejinayaa haddana markii kombiyuutarkaaga uu istamiyo qoraalku sidaan ay soo wareejinayaa hadii aad doonin kan waa iska bedeli kartaa halkan ayaad ka xulanaysaa midka aad jeceshahay su'aal hadii aan kan doorto hadda shashadaada markii ay istamiso waxaa soo fuulahaya bahaladan burqanaya ayaa soo fuulaya kuwaana waa la mid haddii aad doorato photos kombiyuutarkaagu waxaa si automatically uu kugu saaraya sawirada kugu jira kombiyuutarkaaga ayaa marba mid isku bedelaya inta markaad dhameysato ka sii xulo okay markii halkan ka doorato midka aad doonaysid halkana waxaad ka sii xulinaysaa daqiiqadaha aad doonaysid in uu ku soo fuulo waxa aad doortay shashadaada سؤال أنا هتوح عن كده يا أبى دقيقة أوكي أيا تصير عن سا سداس أيا وحي أدور تكوس فلان شد هذا بس هدي أدون سيد إنها تتابع سيد كمبيوتر كا كده فرفرع بدو أبى دقيقة ما سده دقيقة أما أنت هاد بهلك أخو قرطي أو دقيقة يا سوي سا كبعد كمبيوتر كا وحي سد مني يا وحنا صوف ولا شد هذا وحي أدور تي haddii aad ka mid tahay dadka ku qora hal luqad wax ka badan waxaan kugu bishaareynayaa kombiyuutarka uu leeyahay luqad aad u fara badan isla markaana taasna aad doonayso luqad aad doontid aan ku qorisa casharkaaga haddaba sa kombiyuutarka nagu dadsan luqad cusub waxaan tagnaa settings waxaan ka soo xulanaynaa time and language waxaan ka soo xulanaynaa region and language halkan ayaad kaga baxaysaa luqadda aad doontid add language halkan waxa ku taxan luqadahi oo dhan luqadda aad doontid ayaa ku darsanaysa kuna qornaysa casharkaaga si hal waxa awooda kombiyuutarka inaad ku darsatid luqado far badan لما هانتاسنا اسكر كلو غوبت لغات ادنت صراحه دي ان دور ان اخذ سنه العربيه مصر اصل اي ان دورنيا نيست اي ان سحرنيا سيان خل واحد غيابا انو كويدي انستول لانجويج مركو دفو انستول هدي كويديو هذا بس افود اي ان اخذ سنه او واتن حقنا نو سو قش بل انا تشابينو مع سفرنا نوت بل انا تشابينو انو عربي aan ku dhisin kombiyuutarkeena
وكان اول ارتا ان قرهيو حد وانا قدر سنه اللغه العربيه هي وانا صوت جابيني وحان قدر سنه كدا اللغه دي ادونت سالي حد ده اعطيك وحقوق قرا امحارقه سي يا درنسا نيست اي توكس درنسا لغايه يابا انك ويد انستول ونسيت انستول هذا هو اللغة الحارقة هي تلك أين سوق الشيء فالآن تجاب منه اللغة الحارقة وأركاء اللغة الحارقة هي يعني دعك قولنا هذه أدونس اللغة الناس كيك اللغة بتد وذيك أكو قرية إنجليش عربي أكو قريب هذه عربي أكو قرية إنجليش أكو قريب وحاصل قبانسا باتك اللغة يقانو ألتي يشفت إيه لقوانسا وحانا هرم النساء ألتي اللغة هو إسبدليان حد من خدمت إيه لحرم النساء aan falaarta dad soo kaxaysid ayaad u xaqiinaysaa halkaan ay ku qoran tahay english ku dhufo halkaan ka dooro luqadda aad doontid haddii waxaan soo barnay qaabka loogu dirsado luqadda sidoo kale waxaan baranaynaa qaabka looga saaro luqadda haddii waxaan dooranay carabi masra iyo amhari haddii aan doornay labadaba in ka saarno asay aan dooranayna waxaan ka sii xulanaynaa remove سوى كلام حارقة يعني كسارينا وحولنا عصام كلفنا وحنكسر حولنا ريموف سيرة يانا وسارنا هل كان يا ونوتون وصدر يا وسيس إن كسر لقديم عشرة واحد كبران دون تهدي أب وين ويدمو سيرة فايل فولدر أبليكيشن لغصة ميستو شركات هدي الكمبيوتر كوتشنا حق أدب مهمة حق تاسنا أدون سمركز أنا استعمال شو بس أكبر قصيد بار مرة كم إذا إنك عندك هذا على حقت أصلا إكال الجنة تو أما قف كمبيوتر خلا استعمال إنه كار الجريو حقت أكون مهم كأو كبر قص إنه كار الجنة تو واحد قسم سنسا شركة تو حن صار جنة سا ديسك توب كا هادو هديك عندك إكال هذا على مصاحبك الجريو حقت أصلا ما يبحث واحد كتير سك كمبيوتر كا سوى كل واحد قسم شركة كان فايل كا فولدر كا قبل كين كا يدمان واحد قص تو دون سيد إنها صار جنة ديسك توب كا عندك كبر قص إنه كار الجريسمان salaahan hadii aad doonaysid file ama folder ay kugu jiraan xog ina soo dhigato desktopka balse aad u binisay wada aad u dheer oo computerka ay kaga jiraan meel aad u fog ama aad ka baqasid baahdo ina ilowda meesha computerka kaga jiraan waxaad ka sameysanaysaa shortcut waxaan soo dhigantaa desktopka hadhowna sidaas fudud ku isticmaalsa salaahan hadii aad aan doonayo inaan galo folder ay ugu jiraan sawirro waxaan dooranayaa folderkan waxaan ka saxuranayaa kan kale haddaba wada arkay wada dheer aan soo maray haddaba wada dheer intii aan maray lahaa waxaan awoodaa folderkan inaan shortcut ka sameeyo aan dhigto desktopka haddaba saan u sameeyo waxaan tagayaa folderka dushiisa waxaan oranayaa right click waxaan ka sii xulanayaa send to waxaan ka sii xulanayaa desktop create shortcut haddaba wuu sameysan yahay haddaba waan soo sameeyaa shortcutki waakan halkan ayuu noo yaalaa haddii aan furno waxa ku jira sawirradii ku jiray markii hore haddaba shortcut haddii maalin maalmaha kamid gacantu ay kaga dhacdo oo aad dhigrayso ha ka baqin xogtii kama ay bixin oo waxay ku jirtaa meeshii haddaba waan u garaynay waxaan tagaynaa meeshii bal inay baxday wakaas oo kama ay bixin meeshii haddaba waa soo ogaatay qaabka loo sameeyo shortcut loogana sameeyo folder iyo wixii la halmaaro haddaba waxaan baranaynaa qaabka looga sameeyo barnaamijka kale sida Adobe Audition iyo waxyaabaha la halmaaro folderkan ayaan dooranayaa kan kale ayaan kasi dooranayaa halkan waxa ugu jira saddex barnaamij haddaba waxaan doonayaa barnaamijyadan inta wada dheer aan u mari lahaa inaan soo gaabsado oo aan soo dhigto desktopka tuurta click dheh sida kii hore kale ka xulo send to ka sii xulo desktop create shortcut haddii aad aan soo fiirino waa kan oo halkan aanu yaalla haddii aan furno waa kuwan oo barnaamijyada halkan ay ku jiraan haddii waa sameeyay oo halkan ayuu ku yaalla tusaale ahaan saaxiibka soo galay asaga u jeedin ayuu gacanta ka dhacday oo lid gariyay haddii aad kombiyuutarka soo gashay barnaamijyada waa ka weeyaan meeshii waxba ka walwalin barnaamijkii waxa uu ku jiraa kombiyuutarkaaga sawtu amarka hore ayaa ka taxaddaday oo ka sameysatay shortcut
ER وأجهد أو يرى علي هذا هو نصبر أن يقابك لو يريد لويني وحن قربرنا قابك لو قريه ومش لو قاعده سيان أقرنا شاشة دان صدح وضعي أمرنا وددكو بعد أنا نقول فرنا باتك الله يغانو من الميس سي أجهدد بأو شاشة دواء قرصنتي وددد الله بعد أنا أطلق بأنو ALT SPACE EN سيدو كله واي قرصنتي وددد صدحات إنا نمانتسك بارك نمانو كبعدنا كره هذا البرنامج الموفر مركي أهلنا موسك كل قصينه سيا أجهدد واي حرمي حدي عن دون إنه إنا نقدر قاتشنا شاشة دان وحن قمنا إنه ماشي كله يغام تيت الباركة أنا جو أحكينا يا مربع لنا عن طومه وكحيرنا سيقش شاشة دان وحود إنا هاد بنا عقوين يسد سيا مربع لنا عقوين يسد نع أو ينسى يا تجسا مركي في الأرض نوع عصب دشو أيات قبنا ساعة وأنا تشيل ساعة بقول إن عاد تد أيات تشيل كرتاية سيأو حرت برامج تخو فرن واحد كل فن ساعة بتكن لو يقانو كلوس بتن إما وهل كان خسر لو يقانو تسك باركة برامج تخو فرن إسكحير دول كي كحوله كلوس بتن عشان كان واحد كبر ندوت تعبوا وين أيضا كيس إنكريبشن سيل لو سمي فولدر هذا أحيانا خاص كأو كبر قصيد نجاحه هذا يكون بيتره بوتشر عن مقالة صور رأي فيرال وبعد كبر قصيد نجاحه واحد قسم ينسى إنكريبشن هذا إنكريبشن معنيه سواء أنا فولدر هذا صور هذا يا أحيانا كوه خاص كأو سرعه وبعد كبر قصيد إنه قف مدرك أو صاقله إسلام رهان تاسنا عديق أوجين وقاحه أو قاقته واحد قسم ينسى إنكريبشن هذا قف كاتوك مدرك أو صاقله أو قاحه هيابي وحاحظ كمبيوتر كاغو كسناري مو استعماله يو مو كفايده هيدا انكريبشن كو حيابا لو سمي كمبيوتر كلي اي خاص كيهين او كو فرميان لوون استعمال كلا بس هي حيابي انكريبشن لو سمي هدي كمبيوتر كا غلغا سارو ما شقين هيان او لما جبن كلا سكست هدي لا ييلو حدبا 10 كاس ايا مانتا برنا سيد الى ستيت فولدر هذا اي مقالدا اي وحيابا ادان دونين ان قف كلو كلا اغادو سارو انكريبشن هلكاس ما اي كو خفت سلام دونان اي بيدنكيس هذا فولدر كان إياه مقال كان إياه دونية إن تسال أهان صاروا إنكريبشن تسال فايل كان واحد يقشر سرائي وحياة بعض مهم أو عن كبقية إن لقاحظه وحا صارنا إياه إنكريبشن سيان لبداً أصارت وكلك بأنونا إياه وحان دورنا إياه بروبرتيز رغادة أمركي أصاب بحظه وحان كدورنا إياه أدفاسمنت هل كان إياه صحة سارية كوكولان تاي إنكريبشن تو كونتاكت تو سير داتا إياه وحان سارية صحة أوكي أيان لايا. سيدا أشي ديد بوحا صوف ولا قفل. سيدا كل واحد قصة ميننا وقال كان أيان قصة ميننا. قال كان دي أندارنا وعشرة كهرية كان. أبراندون تهدي إيب وينو ويبنو. سيدا فايل فولدر أبليكيشن وغسل ميستو شاركات. هدي كمبيوتر كبوتشنا وحوق. وقال كان أيان دورنا إنان قصة ميننا إنكريشن. وحامرنا وديد حدي روكالي. ريد كليك بروبرتيز Advanced هذا المشهد سعد عن سارنا يان سارنا أوكي يان سرعنا سأوجه الدبل بدي يقفل يا سارمي هذا هدي لسكت يا فايل كان أما مقال كان إن لجسهر كمبيوتر كي أوقف إذا حضو هذا عمر كمبيوتر كسكوش بتو ما يوش قين هيان وح يكون شقين يان كمبيوتر كي كليا سياسة يان كحد صدي صور هذا يا حيا خاص كا وأقبق يو إن سي هل هلا لا يكبحان سيان وقاضو قفل لدان سارة وحا مريا لذا هاد دارت كليك بارونيا Properties Advanced ماشان ايا سعلك قاضيا اوكي سيدا اوتشو دو مقالكي قفلكي واخو قادمي كان واحا مريا ودادا هاد دارو تكالي فايت كليك ماش هاد بروبتي حاقد دورانيا دو حاقد دورانيا فايل او درشير بو حاقسي دورانيا personal سي اوتشيتو واي وقت قادنا ديان كو سو كوبو كو سميسو واخ سو اك باقسد انكريبشن سوتو اكو كمبيوتر كاغا واخ لغا يا قف صاحبك انو سو غلو زمان هانتا سنه وحيابه او شبان يو فلاش كو شبان هي اني كار ان رعده حياب ادي خاص كو اها او ادان دونين ان قف كاس او كا قاطو سيستاس او تعنين انكريبشن كاس اي كو سميسنسا واخ ولبو اد كا باقسد اني
adigoo ogeyn kaa baxaan kombuyuutarkaaga laga saaro. Cashirkan waxaad ku baran doontay eebweyne idinkii si kombuyuutarka uga saari lahayd brogaraam aan ku shubatay. Haddaba kombuyuutarkan saan uga saaran brogaraam aan ku shubanay, waxaan marinaa saddex waddo. Waddada koowaad, inaan tagno control panel. Control panel marka aad tagtid, halkan ayaad waxaa ka xulanaysaa programs. Waxaa laga yaabaa inaad isugu soo muuqan, halkan sare ayaad tagaysaa. Haddii sidaan iqla ku tahay, kan kore ka dhigo, halkaana ka dooro programs. Sidaa ujeedaba waxaa ii soo baxay programmada ku jira kombuyuutarkayga oo dhan. Ka xul midka aad doontid, right click dheh, uninstall kan ka xulo. Haddii aad doonaysid inaad ilgareysid oo kombuyuutarka ka saartid, oo ku sii raaci. Waddada labaad, start menu inaad ku qortid appwiz.cpl. War ku soo baxaa ka dooro control panel-ka itemka ku soo bixi doona. Sidoo kale waxaan dul tagnay programmada dhammaystiran. Ka door midka aad doonaysid, right click dheh, uninstall ka xulo oo keena ugu sii dar. Waddada haddeer oo kale ayaad marisaa. Waddada saddexaad, inaanu tagno settingka kombuyuutarka. Halkaana ka xulano apps. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa programka OBS Studio inaan ka saaro kombuyuutarka. Red click baan dhahayaa, uninstall baan ka xulanayaa, haddana mar labaad uninstall. Uninstall kale sida ujeedo oo ka saaraya. Hadda programka wuxuu qaadanayaa intuu la-eg yahay. Sida ujeedo programkii meesha uu ka baxay. Saddexda waddo ayaad maraysaa. Haddii aan kuu soo koobo, haddii kombuyuutarka uu ku jiro program aad doonayso kombuyuutarka inaad ka saarto, saddex waddo ayaad maraysaa. Waddada koowaad, control panel inaad tagtid. Waddada labaad, halkan inaad ku qodho appwiz.cpl. Waddada saddexaad, settings dooro, ka sii xulo apps, halkaasna uga saar. Cashirkan waxaad ku baran doontay eebweyne idinkii sida loo soo muujiyo barnaamijta sida My Computer, SPC, Control Panel, Recycle Bin, iyo barnaamijyada aad u isticmaasho joogtada ah. Haddaba saan u qorinaa ama u soo muujinaa, waxaan marinaa waddo aad u fudud. Meel banaan ma tagnaa, waxaan dhahnaa right click. Waxaan ka dooraynaa Personalize. Waxaan ka sii dooranaynaa Themes. Waxaan ka sii dooranaynaa Desktop Icon Settings. Haddaba meeshaan weeye, meeshaan aan wax ka soo muujinayno ama wax ka qarinayno. SPC, Recycle Bin, kombuyuutarka maskaxdiisa, network-ka, Recycle Bin, iyo barnaamijyada kale fara badan. Haddii aan saxa saaraa kombuyuutar, waxaa soo muuqanaysaa SPC ama kombuyuutar hadba qof soo yaqaano. User Fairies kadan saara saa soo baxaya Control Panel and Recycle Bin. Had midkii aan doono ayaan soo muujinayaa, waxaan saaraya saxda oo kibaan usi raacinaya. Haddii aad kuwan doonin, halkan ayaa ku dhufanaysaa Change Icon ku qoran tahay. Halkan ayaa ka dooranaysaa barnaamijta aad doonaysid. Waxaa ku jira barnaamijyo aad u fara badan, ka dooro midka aad doonaysid. Tusaale ahaan, haddii aan doonayo kan shaashadda saarto, saan ku dhufanaya oo kiiba sii oranaya. Hadda xaadaan ama aan xkan ayaa wuxuu ii geliyaa booskii bisbisi ama kombuyuutarka, asagaa markaa saxan saaraya. Haddii aan baahan Recycle Bin saxan saaraya, control panel saxan saaraya. Hadda halkaas aan ujeeda shaashadda desktopka waxuu ma saarno, balse marka kuwaan saxa aan la saaro way soo bixinayaan meesha. Sida ujeedaba halkan ay soo galeen. SPC waxaan ka dhigay
علامه ده اكس هذه ان دون يكون قيب كم ان قريه مش من كلها منيا كليك بيرسونلايز themes تسكتها وايكون ستجس كأنا دوني إنه سوام موضة أي أنا سألك قاضي سأل أنا هذا مدوني يوسر فيز إنه سوام موضة نيتورك مدوني كنترول بانل مدوني ما يكون بيوتر يرسكل من بس مدوني وها أرنيا أوكي سأوتشد لو ذيك لي يعني سهرية حتى سألك كلام مقتبع ما يكون بيوتر أما بس بيسي وحن كده على مدى حابة صار إم إكس كل شيء عندك رأسي سهري ها متك أبد شركة أو أكبد شيد هدي أدون سنة كل شيء السيد هرو أكو شيء السيد ماشي هريستور يفولت يا خوف أنا ساعه سيد صار يخصم غاي أو كمبيوتر كي يصف غاي عشرة كقر يا واحد كوسا برتاي هل كان لو يقان ما إسكتاب وأنا ماشي كوسا بس مرف كمبيوتر كا جلسة فرسريت كا أو إنترتابتيد هذا يسكون فرنا برنامج شاشة أخرى زو أركس شاشة دان وهي بحال لو يقانا إسكتوب ما أنت عش كنا واحد كبر دون بإذن كيس سي شاشة دان كون مقطع وحلو قبل دلو زي إنا يريسو إنا ركتو إنا تسك بار كالكان إنا دوينيسو إيه إنا خد كس كوس ميسو وحياة دراعة بحال أنا وقتا إسبدل كاس مرك أنا وأنا سمينا يا ما أركسيد صوتو أما أودو بيو كم تهزيا أما أودو بيو بس ما كبرت كلا أول سمين نسيت أي أركض دون تاع مركب مركب عشان كان داون نسيت وحلا غيابة أنا أركب ويدن سبدل هذا أنا شرحه يو مركب واحد وقتها عدك ما أركسيد لكن مركب أمشي تكتيد أوصف في عن عود حق شيد أي أركض دون تاع بس كم تهزية ما أضو ويا سبدل هذا صعبا يا وحيا بحد أنا سمين يوم ما أركسيد بس ما كمبيوتر كا أجشيد وعاسي برات كلا أول سمين نسيت أي أركض دون تاع حيا بحد أنا شرحه لما أنتود تصنع بقى عفيف وكم كم تهزية ما أضو وهاي سبدل هذا لما أنتود السرعة لما ها كوسينا لما انتو سيفو فهم دون تي بي ان كيس وي كو اسلا فهم ويسدن واسلا فيرن دونا هدي الى هي ويدمو حدا بس انا وحيا اسمينا وحمر على بوضو ودي كو نال بنا متن على كليك بعد هنا حقا هو سمح قدرنا ديسبلاي سيتكن اما حقا ستارت منيو ايان تلينا حقا ان كو قرينا ديسبلاي مركي نوصل بحنا حقا سيديان كدورنينا حد لها كان دورنينا وحق لهنا Display Setting حد لها كان ويا ماشا كما مولي دونا شاشة دينا انا كبدل دونا وحيابا بغان كونا دل دونا وحيابا بغان حد لها دونس ليركي نان ديرو سيد هل كان ايال قبانا سا وواجيه سا سيا اوتشي دور ليركي واو ديرا كما مولي هل كان ليركي ديرنتي سا ايكابنتي سا sidoo kale hadii uu ku dhibayo iftiin kan cad waa adoonsa shadada inaad ku bedelto midabka bedelay midabkan si guduud iyo wixii la halmaala halkan ayaa tagaysa ku qoranta netless settings markii halkan aad timaadid hadof meshan falar tamdo hadii halkan aan qabano oo mar dhaca u jeedno si aad u jeedid midabku waa isbedelaya oo marba wuxuu isbedelaya midkan geyno hadii adoonsa kaasna geysato waa gisan karta sidoo kalena had midkii aad jeclaatay ayaad geysan doontaa haddaba saad u jeeddo waa ka qaadmaya sidee ayaan ugu safkareynaa halkan hoose ayaa imaanaysaa oona ayaa ka dhigaysaa saa marku ugu soo baxo hadda waa waragtaa oo shashada waxay isu beddeshay nooc kale balse anigu waan ku saxday balse aad u saxatid waxaad tagaysaa halkan hoose ku qoranta select holders halkan ayaad ka dooranaysaa saacadda uu ku bilaabanayo midabka noocaana iyo saacadda uu ku dhammaanayo kadoor saacad uu ku bilaabanayo halkan hoosana ka dooro saacadda uu dhamaanayo markii inta dhameysid halkan hoose ka xulo sax ka xulo sidaas ayaad ku dooratay hadii aad doonaysid inaad iska xirto oo aan doonayn gabi ahaantiisaba halkan ka qorantay on ayaa ka dhigaysaa off sidaas ayuu kaga baxa hadii aad doonaysid inaad soo weynaysid taska baarka waxyaabaha ku jira iyo icons ku saaran desktopka halkan ayaa tagaysaa waxaad ka dooranaysaa halkan hoose hadaba halkan hoose u jeedid oo la yaqaan tusa baarka way soo weynaadeen waxaana soo noqdeen waxyaabaha taska baaqan nagu jiray kuwa aad u waaweyn hadii aan ku noqono meeshii oo aan doorano boqol halkan waa ay yaraadeen oo waxay ku laabteen sidoo hore hadii aad doonaysid shaashada desktop-ka ku saar in aad wax ka bedeshid
si inaad yareysid ama aweynaysid. Waxaad tagaysaa halkan ku qoran tahay resolution, waxaad ka doonaysaa midka aad doontid. Tusaale ahaan, hata haddii aan doono 800 oo lagu dhuftay 600, rashadu waa yaraanaysaa. Saamir kuusoo baxda ka dooro keep changes. Haddaba haddii aan hadda ku laabano isku toobkii, rashadii way yaraatay oo labada dhinac ayaa laga soo yareeyey. Si aad u weynayso rashadaadii oo ugu celisida hore, tag meeshii ka dooro resolution, kasii dooro midka ku qurux badan yahay kombiyuutarkaaga, sidaasna ku dooro. Saamir kuusoo baxda ka xulo keep changes. Haddaba sidoo kale, haddii aad doonaysid rashada isku toobka inaad rogtid, dhinaca u qalabtid, kor u jeesid, hoos u jeesid, waxaad doonaysaa meesha qoran tahay orientation. Halka ayaa ku dhufanaysaa haddii aad doorto kuwan, mid kasta wuxuu rashada ka dhigayaa mid ka duwan kii hore. Balse adiga mid xasuusnow, isbedeladan hadda anigu aan sameynayo adoo ma arki doontid, sababtoo ah kamtaasiyo ma uu duubayo si cashka horeysiisa aan kugu soo sheegayba. Balse markii halka aan timaado, adigu aad baratikeynaysid, waa arki doontaa isbedelada ku dhacaya desktopka. Halkan ayaa imaanaysaa, halkan ayaad ka dooranaysaa midka ku anfaca. Haddii kan aad doorto xagga u jeedinaya, kan hadda aad doorsana xagga u jeedinaya, kan hadda aad doortana xagga u jeedinaya. Hadda aanu ma ku dhufanayo, sababtoo ah haddii aan ku dhufto adigu ma arkaysa isbedelkaas, sababtoo ah kamtaasiyo ma uu duubahayo si aan kugu soo sheegay cashirka hortiisaba. Halkan ayaad ka dooranaysaa midkii aad jeceshahay in shadada loo rogo. Aan kuu soo koobe, haddii aad doonaysid dheerka inaad dheeraysid, halkan ayaad ka dheeranaysaa. Haddii aad doonaysid shashada cad inaad bedeshid oo mid kale u bedeshid, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad doonaysid taska baarka waxyaabaha ku yaala inaad weynaysid ama yareysid, halkan ayaad ka xulanaysaa. Haddii aad doonaysid shashadaada inaad soo yareysid ama weynaysidna, halkan ayaad ka xulan doontaa. Sidoo kale, halkan ka rog shashada isku toobka. Marka telefoonkaaga wax ka khaldama, waxaad gashaa settings waxaan ka saxdaa meeshii khaldanayd. Sidoo kale, kombiyuutarku wax u leeyahay meelo isaga laga maamulo wixii khaldan laga saxo. Haddaba maanta cashirkana waxaan ku baran doonaa meelaha kombiyuutarka markuu khaldamo laga saxo, waxaana looga soo dooro barnaamijtana laga maamulo. Haddaba kombiyuutarku wuxuu leeyahay laba meelood oo muhiim u ah inaad baratid. Sida kombiyuutarka markuu cilad kaga timaado aga saxdid, wixii aad doonaysaa aga dirtid, ogana maamushid kombiyuutarkaaga dhammaantiis. Haddaba laba meelood ayuu leeyahay: meel loo yaqaano control panel iyo meel kale oo PC settings. Shaqada xaggeeda waa isku mid, waxay ku kala duwanaa PC settings iyo control panel, balse waxay ku kala duwan yihiin oo keliya. Control panel waa meesha uu ahaan jiray kombiyuutarka aasaaska waagi hore, oo hadda laga soo guuray, waxaa loo soo guuray PC settings. Waxaan rajayn doonaa mar dhow in control panel laga saaro kombiyuutarka. Haddaba labada waan kala baran doonaa settings. Aan ku hormaray PC settings oo ah hadda meesha kombiyuutarka laga maamulo aasaaska oo ah loona soo guuray, waxaa u soo kicin kadhaa 4 qaybood. Qaybta koowaad, start menu, waa inaad click siiso button kombiyuutarka laga damshay, button ka horeeya click siiso. Haddaba meeshan weeye meesha la yidhaahdo settings, siyaaq kaa muuqataba Windows settings. Wadada labaad, inaad start menu ku qoro settings, mar ku soo baxo click asiso. Wada saddexaad, inaan saacadda gadaasheeda click siiyo, ka doorto halkan all settings. Wadada afraad, xoogaa way ka duwan tahay wadooyinka hore, meel bannaanta kaleed click dheh, personalize ka dooro, halkan kasii dooro home. Haddaba afartii waddo, haddaba mid kamirta waxay ku geynaysaa settingska kombiyuutarka. Halkan way meesha ka maamulaysa kombiyuutarkaaga, wixii ka khaldama ka saxaysay sida telefoonka oo kale. Barnaamijtan waxaa muhiima inaad kala taqaano si marka kombiyuutarka ku timaado ceegada uga saxdid. Balse haddii aad aqoonin oo iska dhex gashay, waxaa laga yaabaa marka hore ciladii aad doonaysid cilad ka weyn kombiyuutarka in soo gasho. Fadlan waxaa kugula talin lahaa haddii aadan aqoon u lahayn barnaamijtan, iska dhex gelin, waayo waxaa ku jira kuwa halis ah sababi kara kombiyuutarkaaga inuu finish noqdo oo soo gaadho cilad halis ah. Kuwan ugu muhiimsan casharada soo socda ayaan ku sharxi doonaa haddii ay booyin u idmo. Halkan system waxaad ka maamuli kartaa display-ga, codadka, notification ogeysiisyada iyo dabka kombiyuutarkaaga. Halkan interface-ka waxaad ka maamuli kartaa Bluetooth-ka iyo qalabka ku xiriirsan kombiyuutarkaaga sida batteries-ka iyo mouse-ka iyo waxyaalaha maala. Apps-kan horey ayaan soo sharaxnay, waa markii aad doonaysid kombiyuutarkaaga inaad ka saarto barnaamij, halkan ayaad tagaysaa
waxaad doonaysaa barnaamijka si cashadii hore aan kusoo sharaxnayba. Halkan waa updateka iyo skuuladka. Kombuyuutarka marka update u dirisid halkan ayaa tagaysaa iyo skuuladka marka kombuyuutarka ku xirsid password. Halkan accountska waa markii kombuyuutarkaaga accountskiiska aad doonaysaa inaad gashid halkan ayaa tagaysaa accountska ku dhufanaysaa iyo waxyaabaha la xiriira accountiga. Halkan theme language waa luuqadaha iyo waqtiga markii aad saxayso horey ayaan arkan soo dhiganay. Halkan network internet waa internetka iyo network waxyaabaha la xiriira sida wifi-ga diyaarad marka saarisid iyo waxyaabaha la xiriira networka internetka. Salaahan hadii aad doonaysid mouse inaad wax ka bedeshid halkan ayaa tagaysa device waxaad ka dooranaysaa mouse. Halkan ayaad ka dooranaysaa mouse-ka waxyaabihii aad doonaysid inaad ka bedeshid. Select your parameter button. Hadii aad doonaysid right baa ka dhiganaysaa bidix ah iyo light oo midig ah. Halkan ka door waxyaabaha aad doonaysid inaad ka bedeshid mouse-ka. Halkan ayaa ku dhufanaysaa si aad codka ama iftiinka u dheerayso. Ka dheer halkan iftiinka oo ka gaabi. Haddii codka aad doonaysidna sound isku dhufo, halkan codka ka dheere ama ka gaabi. Waxaanu soo barnay busy settings iyo qaybihiisa. Sidoo kale waxaan baranaynaa control panel. Busy settings iyo control panel shaqadooda waa isku mid. Balse waxaa muhiim ah mar walba labadooda inaad baratid si aad mar walba kombuyuutarkaaga meesha ciladu kaga jirto adigoo saxda. Laga yaabaa mararka qaarkood control panel laftigiisa inay kaga xayirnaadaan waxyaabo badan oo muhiim ah. Marka waxaan baranaynaa control panel. Control panel waa meesha marka hore kombuyuutarku ahaan jiray aasaaska laga maamuli jiray. Kabacdi waxaa loo soo guuray busy settings ama settings isku mid ah. Waxaan rajayn doonaa marka kombuyuutarka in laga saaro control panel. Haddaba control panel saa u soo kacina waxaan maraynaa saddex waddo. Waddada koowaad halkan aan ku qorno start menu control panel. Marka uu soo baxo control panel, click see. Haddaba sidaas ayaa ku soo kacisay control panel. Waddada labaad halkan aan ku qorto CB oo loo soo gabshay control panel. Waddada saddexaad haddii uu kuu furan yahay folder un folderkaaga dhexgal meeshan sida loo yaqaano address bar ku qor control panel. Markuu kuu soo baxo click see. Waxaanu soo barnaa control panel qaabka loo soo kaciyo. Control panel wuxuu la shaqeyn yahay busy settings. Waxaa kuma kala duwanaa balse busy settings waa la habeeyey oo waa la qurux badnaysiiyey oo waa laga shaqeeyey balse kan waa qadiimi weeye oo sidii waagi hore u ahaa ayuu yahay waxaan lagama bedelin. Haddaba had saas uu yahay oo isu saaran yahay oo isku hoos jira. System and Security mid kasta waxa ku soo dhex jira qaybaha u qaybsamo. Haddii aad doonto waa kala furfuri ka dhaca. Saa markuu waxa loo yaqaanaa Bigtigari. Haddii aad doonayso waxaad ka dhigi kartaa large icons. Hadda waa lagu kala furfuray oo markii hore mujmal bay ahaayeen hadda mufasal baa lagaga dhiga. Haddii aad doonto siyaarin ka dhaca waxaad doon karaan ka dhaca small icons. Balse qaabka u jeclahay waa markuu yahay Bigtigaris. Haddaba waanu soo baranay control panel busy settings inay yihiin meelaha laga maamulo kombuyuutarkaaga. Haddaba si fudud ku baro labada qayb ugu muhiimsan kombuyuutarkaaga meelaha laga maamulo. Balse iska ilaali meel aad aqoon u lahayn inaad dhex gasho. Inta raadinaysa cilad bixin waxaa laga yaabaa cilad halis ah inaad dhex gasho. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa eebbeweyne idinkiis si loo caawiyo dadka lixda lixaad wax ka dhiman yihiin kuwaas oo doonaya barashada kombuyuutarka. Haddii ay ku joogaan xaafadda dad lixda lixaad wax ka dhiman yihiin ama aad taqaano ruuxaasna uu doonayo barashada kombuyuutarka adigana uu ka codso inaad caawiso. Haddaba ruuxaas intaa niyad jabin leh oo aad ku oranayd kombuyuutar ma baran kartid cilladda haysta awgeed ciladdaas waxa ugu dhacdo gabow iyo weynaan ama xanuun kale la soo darsay. Haddaba ruuxaas intaa niyad jabin lahayd casharkan maanta ayaan usoo diyaarinay si ku baran lahayd dadka lixaad oo la yihiin kombuyuutarka iyo waxa la xiriira. Haddaba dadka qayb ka mid a waxaa jira aan arki karinin kalarada qayb ka mid a iyo qoraalada qayb ka mid a sababta u arki waayeen waxay noqon kartaa da'weynaan ku timaada xagga inay tahay dhagahooda iyo aragooda ama inay tahay xanuun soo darsaday. Dadkaasi maanta ayaan ugu bishaaraynaynaa casharkan u wadno. Haddaba Windows 10 wuxuu leeyahay qayb loo yaqaano accessibility function. Accessibility function-kan waxaa loogu talagalay dadka lixaadooda la'yihiin si ay ugu bartaan kombuyuutarka
oo aysan uga harinin culumta la xiriirta kombuyuutarka. Haddii aad haysato 2-1 efficient ama maqalkaaga uu yahay mid aad u wanaagsan, adiga ku fiican tahay. Bisha 10-ka maanta waxa uu aad diirad u saarayaa caawinta dadka lixaadooda ka la'yihiin. Dadka qayb ka mid ah waxaa jirta isticmaalka kombuyuutarka waliba notebook ama laptop hadba ka sa u taqaano isticmaalkooda aad u dhibaatada haysta sababtoo ah notebook ama laptop-ka waxa la isku ciriiray shaashada iyo keyboard-ka ayaa la isku ciriiray. Dadka qayb ka mid ah way ku adkaatay isticmaalka notebook-ka ama laptop-ka hadba waa isku mid ka u taqaani. Dadkaas Microsoft waxay ugu talagashay waxa loo yaqaan ease access. Ease access waxa kale ka dhaca Windows 10-ka. Windows ka hor ayay lahaayeen balse ease access taa hadda uu leeyahay Windows 10-ka. Suu qalabaysan yahay ama loo safarsiiyay ama loo casriyeeyay looma casriyeeyin Windows ka horreeyay. Haddii aad dadka khuyaalayaasha wax ku arkaa oo khuyaal la'aanta waxba arkinin xanuunku yimaaday ama daa uu timaado awgeed kombuyuutarka markii aad dadka bacda ah xusatay in akhyaali ah soo ilowday hadaba intii awl wali lahayd oo aan xil ama kombuyuutarka iska dibin lahayd oo akhri lahayd waxa kombuyuutarka lagu diyaarshay waxa la yaqaan magnifier oo ah soo dhaweeye oo saacadan iyo waxyaabaha halkan ku taxan dhamaantood hadii aan ku arkin akhyaali la antis akhyaaliina soo ilowday magnifier ayaa samaysanaysa waxaana ku soo dhawaanaya wax kasta oo kombuyuutarka ku dhex jira doonaysa hadaba 10 kaas maanta ayaanu sharaxayna ee beedankiis ee ku soo dhawaada mudan iyo marwo ugu horeyn waxaan tagaynaa setting kombuyuutarka. Kombuyuutarka settings meelaha laga tago hore ayaan soo sharaxnay. Markii aan tagno waxaan ka tagaynaa easy of access. Waxaan ka tagaynaa magnifier. Magnifier waa soo dhaweey. Halkan ayaan ka dhigaynaa on. Si aad u jeedid halkan waxaan noo soo furay warqad yar afar gees ah. Waa mid loo yaqaan magnifier ama soo dhaweey. Haddii aad aan ka baxno halkan ayuu noo soo furay. Click dheh meesha doonta ayaa keensan kartaa. Haddii halkan aan dhigano hadaba halkan ayaa loo yaqaan magnifier. Calaamadan ku darta ah waa soo dhaweyn ama zoom hadba ka u taqaano. Calaamadan minuska ahna waa fogeyn. Kombuyuutarku waa 100%. Haddii indhaha wax ka dhameeyeen soo dhaweeyso ilaa heerka aad doonaysid. Falaarta kaxe meesha aad doonaysid nige. Hadda waa kuwan saacaddii iyo waqtigii. Saan waaweyn ayay u soo dhawaatay. Haddii aad doonayso xoogaaba ku darsan kadhaa. Waa kaas. Ka isticmaal halkan. Balaasta taabo soo dhawee, maynista taabo iska fugee. Magnifierka markii aad soo dhaweeyso oo zoom in soo siiso falaarta waxaad dul geynaysaa meesha aad doonayso kombuyuutarka inaad ka aragto. Haddii DSBC, circle bin, midkii aad doonayso ayaad falaarta dul geynaysaa. Haddii aad iska fogeynaysana waxaad taabanaysaa zoom out. Meesha alla meesha kombuyuutarka ha gasho wuxuu kudoo soconaya. Haddii aad aan galno start menu oo aan kasii galno sitting oo aan ka sii galno display sida u jeedaba naga mu harinin magay fire-ke. Haddaba haddii aan soo dhaweyno 10-1 soo dhawaanay waqas. Meel kasta oo kombuyuutarka aad gasho magnifier-ku waa kula soconayaa. Haddii aan ku soo koobo 10-kan. 10-kan waxa uu badankiisu ka hadlayaa dadka da'da ah oo maqalkooda iyo 6-6 wax ka dhimayeen. Kuwaas oo doonaya barashada kombuyuutarka balse uga haray barashada kombuyuutarka duruf ku timaada awgood. Haddii adiga uu qaraabo kula yahay ama kula dhashayba ruux 6-6 wax ka dhiman yihiin ruuxaas oo aad u jecel barashada kombuyuutarka hadaba ruuxaan 10-kan ayaa maanta uu ku faa'iideeyaa ee ugu yar si uu barto 10-kan. Ama haddii adigu aad tahay ruux mar walba isticmaala ogyaalaha si uu u arko kombuyuutarka iyo waxyaabaha kale maalin maalmaha ka mid ah aan soo loobay ogyaalahaagii oo markaa timaada xafiiskaagii ogyaalahaagii xasuustay. Isticmaal magnifier bar saaxiibada uguna faa'iido bulshadaada. 10-kan waxaad ku baran doontaa eboweyna idinkiis laba waxyaabood muhiim ah. Midda koobaad waa falaartan si wax looga beddelo si inaad weynaysid ama midabkeeda ka dhigtid midabka aad jeceshahay. Midda labaad aan maanta 10-kan ku baranayna waa narration. Narration waxay leedahay laba faa'iido. Faa'iidada koobaad haddii aad qof aragtid shucaac saaraya ama arag si fiican u arkin si aan ku soo sharaxay 10-kii hore aan ku soo sharaxnayba
oo barnaamijyada qayb ka mid a aad arki karin waxay yihiin haddaba intii aad ku dhibaatoon lahayd okyaalo aad haysan lahayd ama qof kale aad oran lahayd caawi kombyuutarka waxa kuu diyaari arka inuu kaa caawiyo si degdeg ah. waxaad kale arka dulgeynaysaa waxa arki weyday kabacdi kombyuutarka ayaa si otomaatikaliya ku dhawaaqaya wixii arki weysay, markaas ayaad ogaanaysaa waxa ku jira meeshan waxay yihiin. sidoo kale faa'iidada labaad oo narration qabta waxa weeye haddii aadan isku ficin ingiliishka oo xarfaha iyo barnaamijta ku jira kombyuutarkaaga akhriskooda ku dhibahayo ama aad ku dhawaaqi karinba waxaad dulgeynaysaa falaarta kabacad si otomaatikaliya waxa ku dhawaaqaya kombyuutarka waxaan ka maqlaysaa samicadda kombyuutarka xarafkaa dulgeysay sida fudud ayaad ku ogaanaysaa waxa aqrin weyda waxay yihiin. saan u samaynno arrinkaas waxaan tagaynaa settingka kombyuutarka, waxaan ka dooranaynaa easy of access, waxaan kasii dooranaynaa circles and pointy sides. halkan ayaan falaarteena ka bedelaynaa. haddii aad doonaysa falaarta in la yareeyo oo iyo midabkeedu cad yahay labadan ayaa isla dooranaysaa. hadda falaarteedu way caddahay waa inaan dhahay. haddii aan doono falaartu ayada madow inaan ka dhigo dhexdhexaad labadan ayaa isla dooranaya. falaartu waa dhexdhexaad waana madowdahay. haddii aan doono falaartu iyo madow inaan weyneeyo kuwa ayaa isla dooranaya. tan laftigeedu waa madow laakiin madowgan iyo madowgan way kala duwan yihiin. kan waxaa ku jira khafiifta ku jira balse madowga asalka oo kaas. hadda waxaan jeclahay inaad fahantay si falaarta midabkeeda iyo weynankeeda wax loogu bedelo. sidoo kale waxaan baranaynaa narration. saan u sameynaa waxaan doolaynaa halkan ay ku qoranta narration. halkan waxaa ka dhigaynaa on. haddii aad doonaysid inaad iska bedesho hadda ninka hadlahay inaad iska bedesho halkan ayaad tegaysaa. waxaad ka qoranaysaa halkan waa speedka codka iyo inta lagu maqashayna codka. kan u horeeya waa speedka qofka hadlaya. haddii aan dheerayno haddii aan gaabino 14. marka qofku hadlaya speed ku hadlaya weeye change voice speed slider at 3. halkaana waa maqalka iyo dheeraynta weeye change voice pitch codka ayay dheeraanaya change voice. hadda waxaanu joognaa iska toobka. tusaale ahaan haddii aan arki waayo waxyaabahan ku jira taski baarka oo aan la arki waayo aragayga oo yar midka aan jeclahay ayaan dulgeynayaa. tusaale hadda kaan dulgeynaya ayaa dhawaaqaysaa tooltip task view. halkan haddii aan garan waayo waxay tahay micnihiisa waan ku dhufanayaa task bar pane. haddii kanaan garan waayo waan ku dhufanayaa desktop list this pc 3 of 6 shows the disk drives and hardware connected to this computer. haddii aad kan garan waayo saanqadul saaraya recycle bin 2 of 6 selected tooltip contains the files and folders that you have deleted contains the files and folders that you have deleted. hadda waxaa hadlaya waa gabar. haddii aan ka dhigno nin waa ka dhigi karnaa. hadda waxaan kasoo dhiganay nin baa kasoo dhigana. hadba kaa jeceshahay inay naag aday ku jirta ka dhigo kaa jeceshahay desktop list recycle bin 2 of 6 contains the files and folders that. tusaale ahaan kuwan ayaa garan waayay qaabka loogu dhawaaqayo. midka aan garan waayo ayaan dulgeynayaa settings window vision display 1 of 6 level 2 selected magnifier 3 of 6 level 2 selected. sidaa u jeedidba mid walba oo dul saara waa ku dhawaaqay. sidaa fudud ayaad ku ogaanaysaa waxa aad garan weysid iyo waxa arki weysid labadaba. weli waxaanu ku jirnaa accessibility function oo ahayd qofka araggiisa wax ka dhimayihiin kaasoo doonaya isticmaalka kombyuutarka si loo caawin lahaa. haddii aad doonto inaad taska baarka wax ku jira soo weynaysato ama salafta soo weynaysato ama taska baarka aad xiisayso inaad meelahan saarato waad samayn kartaa. oga horen had klik dheh ka qaad halkan sax haddii sax saaran tahay. qaba asaga meeshaad doontid geyso. taska baarkii halkan uu ka baxay halkaa kor u gala. haddii aan doonayn halkaa dhigo ama halkaa dhigo ama halka hoosoo dhigo. haddii aad doonayso inaad weynayso falaarta dulgee
سامك فلارت النقطه كليك ده جيد سوى وين ده دونت ميرها بيسو ساو يريسو فلارت دولجي كليك ده جيد ماشي كويلي كوسو دوا صاحب القيمه بدون كان كنا نقوليسو يا 10 كيلو وات نشانات عشان كان واحد قال لي الناس اللي 10 هنا قصه هذا اللي ما اسف للتفكشن او اعطتك اللي حدا اللي حدا حكى لي ما سيد الله عاون لها كمبيوتر برشيدسا بس 10 كان ما انت قف لي حس لحد قوي من القيم 10 كان واحد قصيه سنه وصلنا هي بقى اد وحن استعملنا بره بشده انا وقال لي سنه كمبيوتر كام تليفونك لما راح انت كمبيوتر كي تليفونك افتين كسو بحيا شركنا وحو كريبيا عاف من درو ولي غران دهنا عندها هو وحيا هو مسن الهي كسيه الهي وحو كسي ان اغو عبادتين وحو لك يهن كسميسيد حتى بس عندها هو تحدد مايكروسوفت وحي ديالسي برنامج عندها هذا كيلالنا افتين كبدن اسو دنيا كمبيوتر كو غارهان اختي ده همينكي حد ياتي معلم كمبيوتر اما اعطي قف كمبيوتر استعمال شفتها استعماله بس افتين كان اسو دنيا كمبيوتر كو عندها هذا ودنيا هي ما انت عشان كان واحد كبرن دون ناس يفتين كان تربون لو بدلو كل ركر او عندها اورن كسر دواده بدن اي مروي وغورين واحد تيسا سيتنجز ساد او بدش يفتين كان واحد قدين كان دمدو يا حد كركا عشاي سيتنج كان مركا كش واحد كسي تيسا ايزي اكسس واحد كسي جريسا هاي كونترستي هل كان أي قديسة أن مرك أنا خلي إنه كمبيوتر كأنه واحد قدي عدنا عدوه أرق بليس وايد كبعد كمبيوتر كأنه واحد شو بدل دونا مذهب كله سيأو تجديد مذهب كهر عدنا كها ومشي وكبح واحد صقل مذهب كله مذهب كصور عندها حضان مذهب كانوا وحقول رؤية عندها وواحد بعثها كسو جارم هيا هذه هي المدينة التي تقوم بها بها أسعان هل كان أياد كبد لساء ماذا بدأت عشاية هذه هي المدينة التي تقوم بها ماذا أسبد لي صدق هذه إنها ويستنقبان كرنين برامج تنقل تسكبات كتيرة فلارت أياد دلقين ساء حقوصة بحية بحلقة أو ميدة قارة وطا يمنع يسخد القرن كحول هل كان متكاة عشاية قول نفو سياسة نخد دورة هبيع انتغنو ستارت منيو برامجتي سيشكو بدلين هدي أذن دوني هدو أحلى كان أيا كده ساعة أوف ساعة وشيء دوا شاشة دوا حوصل لها بطي سيد هرو عدان كهاي مركب حن كلات لين لها إن كده تو شاشة دم دوا كه سي إن لها غبط بعدان حلس والباقة إيمان كرتا كمبيوتر حجز عشرة واحد كبرن دون تها أي بوينا يدي كيس سي صور كله بدلا لوك سكرين كه يا كون كاغا كو خيرسن كمبيوتركا لوك سكرين waxaa leeyahay marka kombiyuutarka aad soo shubto sawirka ugu horeeya ku soo baxaya ayaa waxaa loo yaqaan lock screen soo kala ayaan waxaan ku baran doonaa hadii ay weyn oo faal ka noqdo si akoonkaaga looga beddelo sawirka ugu horeyn waxaan tagaynaa meel banaan red click ba arayna waxaan ka doonaynaa personalize haddii waxaanu beddelaynaa lock screen ka sawirka u saaran oo sawirka ugu horeeya ku soo baxay marka kombiyuutarka daabdo ayaa loo yaqaan lock screen حتى بحال كاميرا كي انيمانو هل كان واي ميشن كبدلنا لوك سكرين كا هل كان يخدورينا لوك سكرين هل كان يكحولن سا بيكتشر هدي سان اي كو تاي هل كان كدفو كحول هل كان بيكتشر صورتان كي ا دورتي ايا هدو كو سو بيخ دونا ماركي كمبيوتر كا اشدو كا جيشاي كحول هل كان كبعد ركا دورو hadda kan ayaa noo doon sagayaan doonayna hadii aad doonayso sawir aad leedahay inaad saarato ama sawir saaxiibka ama sawir kale halkan hoose ku qoran tahay browser ayaa ku dhufanaysa
waxaad ka sii tagaysaa meesha sawirada kugu jiraan. Sawirka xulatid waxaad ka sii xulanaysaa choose picture. Haddo marka kombiyuutarkaaga aad daadho, waxaa kuu soo bixi doona sawirkaas ee bidinkiis. Hadda waanu fahannay qaabka loo bedelo lock screen. Haddana waxaan baranaynaa sida akoonkaaga looga bedelo sawirka. Waxaan galaynaa start menu. Waxaan ka sii doraynaa akoonkeena. Waxaan ka soo xulanaynaa choose account setting. Sida halkan uga jeedaba, akoonkeena ma saarna wax sawir haba yaraatee. Si aan u saarno, waxaan tagaynaa halkan aan ku qoran tahay create your picture. Waxaan ka sii doranaynaa browser for one. Waxaa dhici karta oo laga yaabaa kombiyuutarkaagu inuu ka duwan yahay kayga, una kuu soo saaro wax kale. Balse halkan hoose ka raadi, mararka qaar kombiyuutarka qayb ka mid ah halkan ayaa lagu dhuftaa sawirka, meeshan korkeeda ayaa lagu dhuftaa, kabacdi waxa uu kuu saaraya sawirada. Balse kaygu halkan ayuu isu saaray browser for one ayaan ku dhufanayaa. Hadduu kaagu kayga la mid yahayna, kaba si fiican. Halkan ayaa ka xulanaysa sawirka ku anfaca. Marka sawirka aad doorato, ugu sii dar choose picture. Waa kan sawirkan oo marka kombiyuutarkan log aan gelino sawirka noo soo baxaya waa sawirkan. Haddii start menu aan ku dhufano, halkan ayuu nooga soo baxay sawirkii. Hadhowna markii aan kombiyuutarkan soo shidno ee bidinkii asaga noo soo bixi doona. Soo dhawaada saaxiibada qiimo badanow, casharka maanta waxaan ku eegi doonaa haddii ay bidin hal ka noqdo, sida kombiyuutarkaaga xog loogu shubo ama looga shubo. Mararka qaar waxaa u baahan doontaa inaad kombiyuutarka ku shubato xog ama aad ugu shubto saaxiibkaa. Sidoo kale waxaa dhici karta mararka qaar inaad ku aragto kombiyuutarka saaxiibkaa xog aad u muhiim ah adigoo wata flash, ama flash aad ku aragto xog muhiim ah samarhantaasna aad doonaysid flashta xogta ku jirta inaad ku shubato kombiyuutarkaaga. Haddaba haddii aadan aqoonin qaabka xogta looga shubto flashta iyo waxyaabaha la midka oo kombiyuutarka lagu xiriiriyo, waxaad dhimin doontaa chaans badan oo saaxiibkaa wax uga faa'iideysan lahayd ama asaga uga faa'iideyn lahaydba. Haddaba maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka qalabka lagu xiro kombiyuutarka sida flashta, memory card-ka, jaladda iyo mobile-ka xog kombiyuutarka looga shubo ama loogu shubto. Ugu horreyntii waxaan galaynaa this PC ama my computer hadba ka u taqaanid. Halkan weeye meesha lagu ogaado kombiyuutarkaaga qalabka lagu xiray wax uu yahay. Hadda kombiyuutarkeena kuma xiriirsana wax flasha. Hadda waxaan soo gelinayaa flash. Ugu horreyntiina waxaan baran doonaa flashta sida magaca looga bedelo, kabacdina loogu shubo waxay adoontid. Haddaba saa u jeeda halkan waxaa soo galay flash. Halkan kombiyuutarka wuxuu naga tusiyaa notification-kan wuxuu naga tusiyaa kombiyuutarkeena isbeddel ku yimaaday. Haddaba flashki waa kan. Halkan waa cajaladii DVD-ga ahayd oo hadda kombiyuutarkeena kuma jiro wax cajalad ah. Labadaana waa kombiyuutarka maskaxdiisa. Kombiyuutarka maskaxdiisa waa C iyo E. Halkaana waa flashka. Halkan ayaad ku ogaanaysaa kombiyuutarka maskaxdiisa, flashka iyo cajalada DVD-ga xogtooda dhammaystiran. Sidoo kale halkan waxaad ku ogaan kartaa kombiyuutarka maskaxdiisa iyo flashtaada inta ka isticmaashay inta ku bannaan. Kombiyuutar maskaxdiisa midka aad doonaysa inaad ogaato red click dheh, halkan ayaa kaga soo baxaya xogtiisa oo dhammaystiran. Sidoo kale flashta ku dhufo, hadda flashtan waa ii buuxdaa oo waxba kama marna. Sidaa fudud ku ogow kombiyuutarkaaga maskaxdiisa hadba inta ka bannaan iyo inta aad ka isticmaashay. Ugu horreyntii intaan u gudagalin casharka sida flashta wax loogu shubo, waxaan baranaynaa qaabka flashta iyo kombiyuutarka maskaxdiisa magaca loogu bedelo. Haddii aan doonayno inaan magaca ka bedelno flashka ama kombiyuutarka maskaxdiisa, saddex qaab ayaa mari doonaa. Qaabka koowaad, inaan red click dhahno waxa magaca ka bedelayno, halkan hoose ka xulano rename. Red click dheh, halkan ka xulo kombiyuutar, halkan ka sii xulo rename. Muddada saddexaad, red click dheh, halkan properties ka xulo. Haddaba saddexdaas qaab ayaad magac uga bedeli kartaa kombiyuutarkaaga iyo flashtaada. Haddaba waxaan u bixinaynaa 2022.
enter ayaan soo raacinayna. Haddu waxaan soo ogaanay qaabka magaca loogu beddelo flashka. Haddana waxaan ogaan doonaa xog ku jira computerkaaga si aad ugu shubi lahayd flashta. Ugu horreynta waxaad tagaysaa meesha xogta kugu jirto. Saddexdan sawir ayaan doonaynaa inaan qaadno, kana qaadno computerkeena una qaadno flashta. Haddaba marka xogta aad qaadayso, waxaa la maraa laba waddo. Muddada koowaad, xogta halkan ku jirta gebi ahaantii inaad qaadid oo meesha ka wada ridid una ridid flashtaada, ama inaad halkan ka koobiyeysid oo flashtaada ku koobiyeysid. Haddaba marka xogta aan qaadayno oo aan doonayno xogta halkan inaan ka wararno gebi ahaanteedaba, waxaan maraynaa saddex waddo. Muddada koowaad, inaan dhahno right click, halkaana ka doorano cut. Oo haddii cut aan isticmaalno ama remove aan isticmaalno, xogta halkan ku jirta dhammaanteed waa ka baxaysaa, waxayna aadaysaa meesha aan rabno. Hadhow haddii aanu galno xogtii meesha nagu jirtay oo hadda meesha aan ku jirnaa, hadhow ka helmayna sababtoo ah cut ama remove baan isticmaalno. Waddada labaad, inaan tagno home, halkaana ka xulano cut. Waddada saddexaad, inaan isla qabanno control X. Saddex waddo haddii aan marto, xogta halkan gebi ahaanteed waa ka qaadaysaa. Waddada labaad waa koobi, oo haddii halkan ku koobiyeyso halkan u koobiyeyso xogta labada meelood waa ay kugu jirisaa. Right click dhasaa ku koobiyeysid, halkan ka xulo koobi, ama home tag halkan ka xulo koobi, ama isla qabo control C. Labadaa waddo ayaa xogta markii aad doonayso inaad qaado loo isticmaalaa. Midda koowaad waa remove ama cut ama control X oo ah inaad xogta meesha ka wada qaado. Midda labaad waa copy ama inaad isticmaasho control C. Flashta waxaa loogu shubaa ama waxyaabaha la midka dhowr qaab. Qaab koowaad, waxaad doonaysaa inaad ku shubto flashta right click dheh, ka xulo halkan send to, ka sii xulo flashta aad doonaysaa inaad ku shubto. Hadda sawirkan haddii aan ka raadina flashta, waanu ka helaynaa. Waa kan oo sawirka halkan ayaan soo galay. Waddada labaad, right click dheh, halkan ka xulo copy ama cut hadda ka isticmaaliso, tooltaga meesha ku shubaysid. Markii aad dul timaado meesha aad doonayso xogtaada inaad ku shubto, qaabka markii halkan lagu koobiyeynayo saddex qaab weeye. Qaabka koowaad, right click dheh, halkan aad ka xulato paste. Waddada labaad, home tag, halkan ka xulo paste. Waddada saddexaad, inaad isla qabato control V. Saddexa qaab waa markii aad doonayso xog aad soo qaadato meel soo qaadatay inaad ku koobiyeysto meel kale. Saddexa qaab ayaa isticmaalaysaa inaad paste xulatid iyo inaad xulato control V. Hadda waxaan xulanaa, halkan ayaan ka xulanaynaa paste. Sidaa u jeedidba, sawirkii aan soo qaadanay halkan ayuu noo soo galay. Waddada saddexaad, waxa aad doonaysid inaad ku shubtid flashtaada qabo right click dheh, jiid dulgee flashta, ama waxa aad doonaysid hadba inaad ku shubto, ku sii daa. Sawirkaad hadda aan raadino, flashkeenna ayuu ku jiraa oo waa kan. Saddexdaas qaab ayaa loogu shubaa flashta waxa aad doonaysid. Haddii aan kuu soo koobo, inaad right click tiraahdo, halkan ka xulato send to, kabacdina aad ka soo xulato flashtaada. Waddada labaad, right click dheh, move ama cut ama copy xulo, dulta meesha doonaysa xogtana ku shubto, ka xulo paste ama control V. Hadda waxaanu soo baranay qaabka flashta loogu shubo xog. Waxaad kala ogaataa wax walba kombuyuutarka lagu xiro xogta shubitaanka xaggeeda waa isku mid, oo qaabkaas ayaa loogu shubayaa. Labada waddo hadba kaa jeceshahay ayaad maraysaa. Haddii aad doonayso xogta inaad gidi wada qaado, waxaad isticmaalaysaa cut ama remove. Haddii aad doonayso sidoo kale inaad xogta koobiyeyso oo aad ka baqayso hadhow inaad kaa dhigato, waxaad isticmaali kartaa copy. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego laba arrin aad u muhiim ah. Arrinta koowaad, wax kastoo kombuyuutarka laga dhigareeyo waxa ay gelayaan qashinqaadka kombuyuutarka ama meesha loo yaqaan recycle bin haddii aad u taqaano, balse waxyaabaha laga dhigareeyo qalabka lagu xiro kombuyuutarka sida flashta, memory card-ka, xajalada iyo waxyaabaha la halmaala, waxyaabahaas toos ayay kombuyuutarka uga baxayaan oo dib dambe loo helmaayo, ama waxa adkaan doonta ee bidinkiis
in dab la helo. Mar walba kombuyuutarka wax ka dhalgalaynayso waxaas waxay geli doona recycle bin, balse aad iskaga ilaali markii aad xog ka dhalgalaynayso qalabka lagu xiro kombuyuutarka. Xogtaas haddii aad dhalgalaysid ha moodan inay geli doonta qashqaad kombuyuutarka, balse si toos ah ayay uga bixi doontaa kombuyuutarkaaga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kuu sheego, marka flashtaada aad ka dhamaysato xogtaada daqiiqadiiba ha ka siibin. Haddii aad daqiiqada ka siibto adigoo wax ajagtiya marsiinin, flashtaada way ka halaabaysaa. Marka flashta xogta laga dhameeyo waxaa la marsiiyay waxaa loo yaqaan ejecti, oo ah inaad ogeysiisid inaad ka saarayso kombuyuutarkaaga flashta. Haddaba saddex qaab ayaa loo marsiiyay ejecti, hadba midda kuu fududaata ayaad mari doontaa ee bidinkiis. Tada koowaad, inaad red click tiraahdo halkaana ka xawlato ejecti. Wadada labaad, red click-da flashta halkan ka xoolo manage, halkan ka sii xulo ejecti. Wadada saddexaad, iyadoo saaq ugu daran flashta halkan hoose taski baarka ah balaartan kor ujeeda ku dhufo halkan kasii xulo ejecti. Flashta saa ujeedaba kombuyuutarka waa laga saara. Haddaba markii aad doonayso flashtada waxaa ku jira inaad ka saarto oo ka dhalgalayso waxaa la marsiiyay waxaa la yaqaan format, oo hal mar ayaad gidigood waxaad odhanaysaa delete, waxaad odhanaysaa right click, halkan waxaad ka xulanaysaa format, ama halkan ayaad tegaysaa waxaad ka xulanaysaa manage, waxaad kasii xulanaysaa format. Casharkeenu wuxuu ahaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynay flashta qaabka wax loogu shubo iyo xog la xidhiidha flashta. Hadda sidoo kale waxaan baranaynaa telefoonka qaabka kombuyuutar loogu xidhiidhiyo isagana xog loogu shubo ama looga shubo. Hadda waxaan soo gelinayaa kombuyuutarka telefoonkayga, flashtan waan ka saarayaa. Hadda si arkaysa waxaan ku soo xirnay mobeelkii kombuyuutarkii, waxaanu gelinaynaa this PC si aan u ogaano kombuyuutarkan iyo telefoonkan isku xiran yihiin. Haddaba saan hore kugu soo sheegay, this PC waa meesha lagu ogaado kombuyuutarkaaga waxyaabaha lagu xiro. Hadda waa kan oo telefoonkiina ayaan kusoo xirnay. Markii aad doonayso xog inaad ku shubto kombuyuutarkaaga ama telefoonkaaga waxay la mid tahay flashto kale, balse hadda waxaan kasoo qaadaynaa telefoonkeena ayaan xog soo qaadaynaa. Haddaba telefoonka miskaxiisa waa kan, asaga ayaan ku dhufanaynaa. Waxaanu kasii tegaynaa meeshii xogta noogu jirtay. Haddaba waxaan doonayaa imeejada inaan qaado. Sidii kii hore ayaan dooranayaa labada waddo hadba midkaa doono. Marka waxaan isticmaalayaa cut ama remove. Waxaan dul tagayaa meesha aan doonayo inaan koobiyeeyo anigoo gelin red click baan oranayaa. Halkan ayaa ka xulanayaa paste. Meesha aad doonayso inaad koobiyeeyso, haddii aad gasho iyo haddii aad dul tagto labada waa isku mid. Soo dhowaada saaxiibada qiimo badan meel kastoo ka jirtaan dunida. Balgamada ku jira kombuyuutarka waxaa loo qeybiyaa laba qaybood. Qayb adiga ayaa ku shubta, qaybna kombuyuutarka ayaa lagu keenaa oo iyaga iskooda u jira. Haddaba qaybta aad ku shubatid balgamada kombuyuutarkaaga isticmaalkooda adiga ayaa yaqaana, sababtoo ah haddii aadan aqoon lahayn kumaad shubateen. Balse sida kombuyuutarka waxaa ku jira balgamo aad u muhiim u ah, kuwaasoo ku qaban kara howlo aad u muhiim ah haddii aad barato qaabka loo isticmaalo. Maantana waxaa isla eegi doonaa balgamada lagu keeno kombuyuutarkaaga kuwooda ugu muhiimsan ee bidinkiis. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa notebook. Start menu ayaan ku qoraynaa notebook. Marka aan soo baxayaa mahaynaa right click. Haddaba notebook waxaad ku qoran kartaa waxyaabaha aad muhiimka uga oo aad ka baqasid inaad ilowdid. Marka aad qorato kabacdi waad seef garaysanaysaa oo waxaad dhiganaysaa meesha aad doontid. Markii aan qoraalkana dhamaysano, fayl ayaan tagaynaa, waxaan kasii xulanaynaa save. Meeshii aan doono ayaan dhiganaynaa, magac ayaan u bixinaynaa. Hadda waa kan qoraalkii aan soo seef garaysanay, halkan ayuu noo yaalaa. Barnaamijka labaad aan doonayna inaan kusoo qaadano casharkeena waa Snippet Tool. Start menu ayaa ka raadinaysaa Snippet Tool. Marka uu soo baxo red click baa oranaysaa. Haddaba haddii aad doonayso inaad shaashadaada lagu sawirgid ahaanteed waxaad dooranaysaa mode. Haddii aad mode doorto waxaa lagu sawirayaa shaashadaada oo dhan saa ujeedaba. File tag ka xulo save as, dhigo meesha aad doontid. s
si aad u jeedo waa kan oo sawirka aan ka qaadnay shaashada halka ayuu noo soo galay. Sidoo kale haddii aad doonaysaa inaad sawirto shaashada qayb ka mid ah waxaad dooranaysaa new. Qaybta aad doonaysaa u soo jeed saasna u sawir. Si hadda kale file tag halkaasna ka sii sawiro. Barnaamijka saddexaad, haddii kombiyuutarkaaga adigoo isticmaalaya uu kaa dhumo keyboardku uu kaa dhumo oo waxaad ku qortaa weydo isla mar ahaantaasna aad u baahan tahay inaad qorto 10, haddaba waxaa kombiyuutarka ku jira keyboard aad u casri ah oo aan ka liidan inta ku xiran kombiyuutarkaaga. Haddaba halkan ayaan ku qoraysaa start menu-ga on screen keyboard. Markuu soo baxo ayaad dhahaysaa right click. Haddaba keyboardku waa kan oo keyboard ku xiran kombiyuutarkaaga iyo midkan waxba kuma kala duwana. Haddii hadda aan doonno inaan start menu soo kicino isaga ayaan dooranaynaa. Waa kan uu soo kacay. Haddii hadda aan ka raadino haddeerta barnaamijka hadda on screen keyboard isaga ayaan qoraynaa oo saa u jeedidba halka ayuu nooga soo baxay. Keyboardkan waa weynayn ka dhaah, waa dareen ka dhaah, meesha tuntidna ayaa dhigan ka dhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta waana insalaama meel kasta dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada 10:29. Maanta waxaan baran doonaa eebaweyne idinkiis sida xog wax un lagu sameeyo, sida inaad meel u rodho, inaad dhiilgalayso, inaad magac ka badasho, iyo inaad ku sameyso waxyaabo kale dheeri ah. Ugu horreyntii, xog inaad wax ku sameyso waxaa ka horreysa inaad doorato. Haddii aadan dooranin xogtaas, haba yaraatee waxba kuma samayn kartid. Balse marka hore xogta aad doonayso inaad wax ku sameyso, sida inaad magac ka badasho iyo waxyaabo la halmaala, ugu horreyntii xogtaas waa inaad marka hore aad doorataa oo aad haylaastaadhaa. Maanta waxaan baran doonaa eebbe idinkiis sida xogta loo doorto waxna loogu bedelo iyadoo tiro badan iyo iyadoo xabadxabadaba. Sawirada meesha ku jira ayaa waxaan doonayaa inaan marka hore doorto kabacdi magaca ka bedelo ama aan dhiilgareeya ama meel aan u raro. Haddii aadan xogta dooranin wax dhow waxaa kugu adkaan doonta inaad wax ka bedesho sababtoo ah waxa aadan dooranin waxba kuma samayn kartid. Sawirada ayaa kugu tusaalaynayaa wax kastoo kombiyuutarka ku jira oo xog ah waa la mid. Haddaba waxaan u dooran doonaa qaabab fara badan, isla mar ahaantaas qaab ku fududaada ayaad hadhow ka dooran doontaa xogtaadana aad u dooran doontaa eebbeweyne idinkiis. Haddii aad doonaysid inaad doorato laynkan saa iskugu xiga waxaa u dooran kartaa dhowr qaab. Qaabka koowaad, inaad meeshaan uu ku dhammaanayo xogtan inaad tagto aad kilik siiso adigu xajinayana saa aad u wado. Hadda waan dooranayaa ilaa kii u dambeeya ka tegay. Haddaba laynkan waa i dooran yahay oo haddii aad doonayso inaad ogaato intaad wax dooratay halkan ayaad imaanaysaa. Waxaad ka ogaanaysaa inta wax kuu dooran 5 items selected 5 ayaa hadda noo dooran taasoo wado wadada ku xigta. Haddii aan doonayo laynkan inaan doorto saa isku ku xiga kaas ayaan dooranayaa. Marka hore shift ayaan qabanayaa, kan kale oo geeska ayaan imaanayaa, kilka ayaan siinayaa. Hadda sidaas ayay igu doormeen. Balse waxaa shardi ah marka isticmaalayso shift iyo nooca marka isticmaalayso xogtu waa in isku xigaan. Ee hadday xogtu saas kala tahay ama aysan isku xiganin kuu shaqeyn mahayo qabkan. Kan dooro shift qabo, kan geeska tag, kilka sii. Saas ayay kugu doormeen. Tusaale hadda haddii aan ku fiirino kuwa kale kaana ma u noo doormahayo. Kan ayaan qabtay, shift ayaan qabtay, kaas kale ayaan doortay. Qalbigana ku hay labadan iskuma xigaan. Ma u noo doormayo oo labadii kale ayaa noo doormaya. Haddii kan ku xiga aan doorto, waa kaas oo hal mar laynkaas ay gale. Haddii aan doonayo inaan doorto kuwa kala duwan, sida kan ama kan ama kan ama kan, waxaad mari kartaa dhowr wado. Wadada koowaad, midka aad doontid ayaad dulimaanaysaa si aad dooranaysaa. Control ayaad qabanaysaa, adigoo control xajinaya ayaad waxaad dooranaysaa midka aad doontid sida kan ama kan ama kan. Hadda midka aad doontid ayaad dooranaysaa, halkan ayaadna ku ogaanaysaa hadba inta wax dooratay. Haddii aad ku khaldantay adigoo weli controlka haya ayaad imaanaysaa, waad ka qaadaysaa. Haddii controlka aad sii dayso wuxuu dhan halma ayaa ka wada qaadan doona. Taasi waddo. Wadada labaad oo aad ku dooran karto waxyaabo kala duwan waa inaad timaado marka hore view timaado. Halkan ay ku qoran tahay item check Xboxes inaad saarto saxa saarto. Kuwaan imow midkii aad doonto falaarta saar.
هذا بس أوجه ده هذا وينو دورمي عادي أنا هاد الدونين سيدا يعني هو قاعدنا هدي أن دوني إن أنظر تحط المانتي وحن مرة يطلع وضو وضو كوبات إن أطلقته كنترول A سأوتشي تبدو هاد حقت المانتي وإيه دوران تاي هدي أن دوني سينا كلا بطو ميل بنا أياتيسا كيف هي سينسا حقت المانتي هاد دورشي دوك قاعدن تاي وضو طلبات ميل بنا إن أطلق كليك سيو ساعو سحجيو إلهي جيسكا قاودن بيا هاد حقت المانتي saata ay ku doortay hadii aan doonayo in ka qaado aan doorashadan meel banaa ay tahay kulka yasiinaya wadada labaad home ayaan tagaya waxaan ka dooranayaa halkan select all sida u jeeda hadda dhamaantood way doormeen markana waxaan baran doonaa ugu dambeyn hadii ay kugu jiraan folder xog aad u farabadan xogtaasna gudiga isku mid ay yihiin ilaa iyo dhowr xabbo mooyaane oo aad doonayso xogta dhamaantood inaan doorato ilaa iyo dhowr xabbo mooyaane haddaba intii aad gudiga doordoonan lahayd kuwaasna aad soo reebi lahayd qaabka fudud ayaa jira oo looga reebo wax aan doonin tusaale hadda khudaartan ma doonayo inaan doorto balse waxaan doonayaa inta kale inaan doorto si fudud khudaarta ku dooro home tag halkan ka xulo invert selection hadda saa u jeedidba waa lagu kala rogay oo kii doornaa mooyaane inta kale ayaa lagu doorto haddii aad ka qaadayso highlightka horey aan u soo baranay ama halkan ayaad ka xulanaysaa select none hadda waxaan soo baranay qaabka loo doorto xog haddana waxaan baran doonaa qaabkii ayagoo dhameystiran oo gudigooda hal mar wax loogu sameeyo waxaan qabanaynaa control a gudi ayaan noo doonan mid ayaan dul tagaynaa haddii aan doonno inaan dhiligarayno ama magacaan ka bedelno waan ku samaynaynaa hadda waa dhiligaraynaynaa gudigood way baxeen aan soo celiyo haddaba u jeeday hal mar ayaan wada doortay hal mar ayaa dhalgareeyay haddii aan doonayo magacina ka bedelana waa lamid mid ayaan dul tagayaa halkan waxaa ka xulanayaa rename waxaan u bixinayaa sawir cusub inter haddaba saa u jeedo gudigood waxay qaatay magacii sawir cusub ahaa balse mid kasta wuxuu leeyahay lambar gooni ah oo mid kasta lambar kow lambar laba lambar saddex ayaa gudigood ay wada qaateen magaciina way ka mid yihiin haddii aan doonayo inaan meel kale u raro gudigood ayaan dooranayaa kilik ayaan siinayaa meel cut ama copy midkan aan doono ayaan isticmaalayaa hadda copy ayaan isticmaalayaa meeshii aan doono ayaa hadhow ku shuban karaa folderkan cusub ayaan halka dhex shubayaa control v ayaan taabanayaa sawiradii saa u jeedidba halkan ayay soo galeen ugu dambeyntii haddii aad doonayso xog inaad marka hore wax ka bedesho waxa ka horeysa xogtaas inaad doorato haddaba qaabkan aan soo sheegnay qaabka kugu fududaada ayaad dooranaysaa xogtaadana ayaad ugu bedelan doontaa eebbaweyne idink maanta waxaan baran doonaa eebbaweyne idinki si kombyuutarka lagu isticmaalo wax ka badan hal barnaamij sharada kombyuutarka waxay ka wadaa sharada telefoonkaaga sida ajligaad waxaad awooday inaad kaga faa'iidaysto wax ka badan hal barnaamij sidoo kale waxaad dayici doontaa eebbaweyne idinki fursado badan oo aad uga faa'iidaysan lahayd ku isticmaalka wax ka badan hal barnaamij haddaba waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad u baahatid kombyuutarka inaad ku isticmaashid wax ka badan hal barnaamij hadday aad aqoonin had barnaamij inaad gelisaa midna waad xiraysaa haddii aad taqaano kombyuutarkaaga qaybtana waxaa ku isticmaalaysaa barnaamij qaybtana barnaamij aan isla fiirinno sida loogu isticmaalo kombyuutarka wax ka badan hal barnaamij ugu horeyntii si aad u ogaato kombyuutarkaaga inta barnaamij ka furan waxaad taabanaysaa batka loo yaqaano windows button iyo tab si aad ogaatid barnaamijta ka furan kombyuutarkaaga haddaba markii aanu taabanay windows button iyo tab waxaa noo soo furmay dhammaan barnaamijta ka furnayd kombyuutarkaaga halkan ayaan ka arkaynaa midkii aad doonto ayaadna ka geli doontaa insha allah si aad u dejiso meel banaan tag click see wadada labaad oo lagu ogaado kombyuutarkaaga waxa ka barnaamij ka furan waa inaad soo kaxays ballaarta oo aad dulkayso task view sidoo kale wuxuuna geeyey barnaamijta ka furan kombyuutarkeenoo dhan hadda waxaanu isticmaali doonaa qaybtan inaan ku daawano muuqaal qaybtan kalena inaan ku isticmaalno camtasia oo horeyntii videoga aan soo kicino
fiidiyowga waa kan oo halkan ayuu noo yaalaa. Haddii aan yareeyo, haddii aan marka hore aan soo bilaabo si qaabkan uga dhigay, waxaad tegaysaa meesha uu kugu jiray muuqaalku aaduna siina daawatid. Tusaale, muuqaalada mid ka mid ayaan doonayaa inaan daawado. Kanaan ku dhufanaya marka horeysa. Waxaan qabanayaa qaybta sare oo loo yaqaano title bar. Waxaan ku dhufanayaa darbiga kombuyuutarka midka aan doono. Si aad u jeedid markaa ku dhufto, halkan qayb ayaa calaamad mistaasa u jeedidba. Haddii kanaan ku dhuftana, isna waa lamid. Kan ayaan ku dhufanayaa, waana ku sii deynayaa. Si aad u jeedidba, qayb ayuu qabsaday muuqaalkii. Qaybtan kalena, barnaamij ayaa isoo furmay oo kombuyuutarku wuxuu leeyahay ku isticmaal midki aad doontid. Haddaba midki aan doono ayaan ku isticmaalayaa. Waxaan doonayaa inaan ku isticmaalo kamtaasi inaan ku isticmaalo. Title bar ayaan qabanayaa, isagana darbiga ayaan ku dhufanayaa. Halkaana muuqaal baan ku jajarnayaa haddii aan rabo. Saa ujeed baad muuqaalka waan jajarayaa. Halkan kalena waxaan ku isticmaalayaa casharkii kale. Laba qaybood. Qayb adiga ayaa ku shubtaa, qaybna kombuyuutarka. Halkan waxaan ka daawanayaa muuqaalkii. Haddii aad mood doorto, waxa Seef. Baqsina iloodin. Marka aad qorto ka bacdi, waad seef karaysanaysa. Haddaba saad u jeedo, shashadeeda waxaan ku isticmaalayaa wax ka badan hal barnaamij. Qaybtan waxaan ku isticmaalayaa Camtasia ayaan ku jajarayaa fiidiyo. Qaybtana waxaan ka daawanayaa fiidiyo kale. Haddaba sidaas ayaad ku isticmaali kartaa kombuyuutarkaaga wax ka badan hal barnaamij. Waxaan filayaa aad ayaad u fahantay qaabka lagu isticmaalo wax ka badan hal barnaamij. Kuwaan waxay ahaayeen Muuqaalo iyo Camtasia. Sidoo kalena waa lamid barnaamijka dhammaantood. Qaybtan daad doonto waxaad ku qori kartaa buugga ku qoraysaa. Qaybtana waxaad ka fiirsanaysaa waxyaabaha aad doonayso buugga inaad soo dirto. Ama halkan dii aad doonayso inaad wax ka qaado si sawiro iyo muuqaalo, halkaana aad u rodho waa islamid. Halka ayaa ka qaadaysaa, halkana waa geynaysaa. Halkana labadaba waa isdhaafin kartaa. Haddaba laba barnaamij saas ayaa lagu isticmaalaa shashada kombuyuutarka. Hadda haddii aan doonayo labadan sawir in aan qaado oo aan geeyo meelka u raro, ugu horreyntii waa inaan marka hore labada sawir doorto, kabacdina aan qadsi doorto move ama copy. Hadba midka aan dooranhayo aan ka sii baxo, aan sii galo meeshii aan doonayo inaan kusii copyeeyo. Halka marka imaadona aan kusii copyeeyo. Hadda labadii sawir waa kuwan oo halkan ay soo galeen. Taas oo wada dheer, waxaan kaaga dhumahayaa waqti aad u fara badan. Sida haddeer ayaan soo firdhigna labada meelood aan kala rarayna sawirka. Ugu horreyntii title bark ayaan qabanaynaa, labadan derbi midkii aan doono ayaan ku dhufanaynaa. Markii aan ku dhufto shashada kombuyuutarka, kombuyuutarka wuxuu calaamadinayaa qayb ka mid ah shashadiisa oo wuxuu leeyahay qaybtaas ayay qabsan doontaa markaa sii deyso warqadan. Waka oo intii kombuyuutarka u calaamadiyey ayaa uu ku fadhiistay barnaamijkii. Kan kale ayaan soo dooranayaa. Kan kale asaasi automatically isku le'ekaysiya qaybti kale. Haddaba isku fiiriyaalaan labadii meelood aan kala rari lahaa. Halkan waan ka qaadayaa, halkana waa u qaadayaa. Waddada dheereed ma marhayo, waxaan marayaa wadda ka sokeysa. Waxaan ku sameynayaa wax loo yaqaano drag and drop. Soo jiid oo ku sii daa. Drag soo jiid, drop ku sii daa. Hadda saa u jeedidba wuxuu ileeyahay move to music halkan ku sii daa. Haddii aan doonayo inaan koobiyeeyo, waxaan taabanayaa control. Saa u jeedidba wuxuu isku bedelay copy. Haddaan sii daayona waa move, haddaan control qabtana waa copy. Hadda waxaan isticmaalayaa copy oo waxaan qabanayaa control. Aan ku soo koobee, kombuyuutarkaaga shashadiisu waxay ka weyn tahay shashada telefoonka. Si aad la ajliga telefoonka shashadiisa ma isticmaali kartid oo kuma isticmaali kartid wax ka badan hal barnaamij.
بس يا كمبيوتر شاشديس واحد كويس مالك ده واح كبدن هالبرنامج عدل اسكي كلا قوشة هي متك عدونته متك عدونتين عتيسين حتى بقاب قص يا كمبيوتر شاشديس لو قف أي دست واح كبدن هالبرنامج وحن في ليه واد فهنتي مدن أي مرو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل سؤال واسحب هذا قيمة بدنه من فصل 252 يا عشر كحية ما أنت واح عمرن دون أي بوينة إذا كيس سيد لو سيع لي كمبيوتر كذا مرك واح كل الجريسو مرك قارو واحد يعك هذا كمبيوتر كذا قو استعماليا إن آسي كم أما كسر الجريسو حكم مهم أهيب هدي هذا نقول الله ينقاك لو سيع لي مرك واحد الجريك بعدي واحد ضيع دون تحق بدن مهم أه وهدي هذا قول الله ينقاك لو سيع ليه حقت استنكار أمتين كمبيوتر كذا مرك واحد كل الجريسو لبق قوية قاب كنا قشرة يقاب كنا قشرة هين قاب كنا قشرة لوا هدي كمبيوتر كذا أكيد الجريسو واحد جريان ماشي الله يقنا قشقات كمبيوتر كذا مرك أو بهمتين حتى يا جريسا تبين وسعشان دون تأي بين كذا قاب كنا قشرة عن هين هدي هذا استعماشه كمبيوتر كذا واحد بأكيد الجريسو دب دم بقه الميسد أما واحد كان كذا إن عدي بلاه له واحد كقولاتين لها مرور بينا استعماشه قاب كنا قشرة له واحد بقى كمبيوتر كذا غير الجريسا هاري خوصة تباحي واحد جريان عشان قاعد كمبيوتر الله يقانه ريسيكل بين بس واحد كهر تمر كهر ريسيكل بين هنا لحقش لفتيسة أو صحضة سوس ودي يرجع رياه إنه مرة بقى أقبله واحد بقى كمبيوتر كله غير الجري إنت كمبيوتر كأو واحد الجري كهر وحقسيني خيار وحقلية من دون الساعة واحد الجري نسيت إن أي كمبيوتر كهر تصل بحان إن الوجي ريسيكل بين كه سهل ودي بقص عشتين حدا يستلهين يهدانا لبضبة عليك أي كوحرين ما أنت واحد برضو مرك حق الجريو قابك دب له قص عشده لبلا الميلاد ماشان ورسيكل بين وأنا عشان قاعد كمبيوتر كا وحول بق كمبيوتر عن كل الجريو هل كان يجليان مرك أم باهنا إنه أنجليا تبي يعني سو عشان يحقت عندونه هل كان هو ماش صوت من وتشري وعندون إن إنا كبر من قابك حلوس عليا مرك وكان الجريسمه هذا صور كان الجرينيا هل كان يجليا تبي يعني سو علين دونه يبوينا نكيس مرك عند الجريو وحسينيا وحسيس كان وحليه مدونسا فايل كائن جوجل يرسيكل بين هدي عن يس إلى هذا ميت كان حسوس إنه مركب يرسيكل بين أي تجي وعن كسر هذا الشيء سو مرة الباء ونقطة ميت وديارة واحد بكم متر كم عن كل الجريء إنه قبته يس دام نصور كانوا في جليا هل كان والله يكانوا يرسيكل بين سو تجد بصور كانوا صور جلي هل كانوا وقصوا بحال حتى بحقت عن الجريء waxaan u baahanahay inaan dib u soo celiyo afar wado ayaa dib u soo celin kadaa dadka koobaad inaad la qabato control z wadada labaad meel banaan tag rid click dheh halkan ka xulo undo delete soo celi wixii la dareeyay wadada saddexaad iyo wadada afraad waxaan ku dhex sameyn doonaa cycle bin dhexdiisa asaga ayaan tagaya sawirka ayaan dulta rid click horaya waxaan ka dooranay halkan store saa u jeedid sawirka oo soo noqday wadada afraad inaan sameeyo drag and drop inaan soo jiido oo halkan geeyo balse qaabkan waxa uu isticmaali ka dhaa markii labadan meelo saa isku kaga yaalaan balse hadda kan aad u qarsoon yahay kan saa ugu sawan yahay wadada ma sameyn karo sababtoo ah meel aan u jiido ma hayo hadda isku kaga yaalaan waan soo jiido waxaan sameynayaa drag and drop drag soo jiid drop soo jiid afarta wado ayaa isticmaali ka dhaa markii aad xog soo cusinaysid soo kala waxaan baran doonaa sida wixii aad soo celisay haddana dib loogu soo celiyo oo haddii aad wax soo celisay oo aad dib aad ku ogaatay waxa aad soo celisay inaad ahaayeen wax loo baahnaa inaad dhilgareysid soo celintooda inaad ku khaldanayd haddana dib ayaa u soo celin kadhaa tusaale ahaan sawirkan ayaan waxaan mooday mid sax ah waxaan galay isaga restore baan soo iri baan soo saxay halkan ayuu soo galay markii halkan uu soo galay ayaan wax ogaaday soo celinta inaan ku khaldanaa oo sawirkan uu ahaa mid in la dhilgareeyo ay ahayd meel banaan ayaan tagayaan haddii kale maranayaa halkan waxa ka xornaya redo delete dib u samee delete tanki hadii aan ku dhufto dib ay u laabanaya oo wuxuu galayaa meeshii hore sidoo kale waxaan qaban karaa control y hadda waxaan galayaa cycle bin waxaan ka dooranayaa properties halkan ay ku qoran tahay don't move files to the recycle bin hadii aan saxda saaro waxa uu computer-ka aan ka dhil galayay may aad doona ay bawayna in kiis recycle bin ka si toos ah ayaa computer oo baxayaan hal saxan saaray okay ayaan maranaya had sawirkan daa dil gareeyo wuxuu leeyahay madoonaysa in loo dil gareeyo sawirkan si ka dambeys ah
marka ruux oranayay madonisa computerkaaga in wax laga dhigray ay aadaan recycle bin hada wuxuu leeyahay madonisa xogta in loo dhigareeyo permanently delete si kama dambays ah hadaa aan yes ilaahdo sawirkaas ayuu ku baxayaa hadhan waxa aad kaan doonto ee weyn idinkiis inaan dib u helo sawirkaas hadaan yes baan oranayaa haddii aan nimco afarti wadamid ka mid inaan isticmaalo si aan u soo celiyo sawirkan ma awoodo meel banaan tahay klik dhe halkan kuma jirto undo sababtoo ah sawirkii waa kombuyuterka waa ku baxay oo waxa aad kaan ka dhaa in dib loo helo casharkan waxaad ku baran doonta eboweyne idinkiis waxaa loo yaqaano action center action center waxaa loo yaqaanaa qaybtan kombuyuterka midigta u hooseysa ayaa waxaa loo yaqaanaa action center action center waxaa ku jira barnaamij aad oo muhiim ah waxaan halkan lagu soo fududeeyo lagu soo ururiyey barnaamijka ugu muhiimsan kombuyuterkaaga si aad ugu isticmaasho si fudud sidoo kale halkan waxaa kasoo baxay notification waxa loo yaqaano kombuyuterkaaga markaa qalab ku xidhiiso sida flash oo kale halkan ayaa wax kaga soo baxaya ogeysiisa iyadoo lagu ogeysiinayo kombuyuterkaaga inuu wax yeeliyo qalab kale haddii aad doonto notificationka inaad iska dhilgarayso xabad xabad ayaa u dhilgaraynaysaa adigoo falaar dul geynaya iskana xiraya barnaamijka aad doonto sidoo kale haddii aad u baahanto inaad gidigood hal mar wada dhilgarayso waxaa ku dhufanaysaa clear all notification hadda waxaan u baahanahay gidigood inaad iska nadiifiyo waxaan ku dhufanayaa clear all notification si aad u jeedaad hadda wuxuu leeyahay no new notification wax notification cusub kumeesha kuma jiro qaybtan loo yaqaano action center sa hore kugu sheegayba waxaa lagu soo ururiyay barnaamijka kombuyuterka ugu muhiimsanayd si aad ugu isticmaasho si qaab aad u fudud waxaa ku jira barnaamijyo aad u muhiim ah barnaamijta waxaan ka xusaynaa haddaad u baahan tahay inaad gasho settingiska si aad sida hore kusoo qaadanayba halkan ayaa ka gelisaa sidoo kale waxaa ku jira meeshan waxaa loo yaqaano tablet mode haddii aad ku dhufato tablet mode kombuyuterkaaga wuxuu si diyaar garaynayaa in mid lagu isticmaali karo farta waxaana isbedelaya barnaamijta dhammaantood sidoo kale haddaad u baahan tahay iftiinka inaad dheereyso night light ayaa ku dhufanaysaa waxa uu ku siinayaa kombuyuterkaaga iftiin indhahaaga u roon asagoo tixi raacaya waqtiga aad joogtid sidoo kale haddaad u baahan tahay iftiinka inaad dheereyso halkan ku qoran tahay qoraxda kale ayaa ku dhufanaysaa waa dheereynaysaa boqol intaa rati ayaa ka dhiganaysaa shan labaatan konton dabaatan shan boqol intii ku anfacda ayaa ka dhiganaysaa haddii aad u baahan tahay bluetoothka inaad isticmaasho halkan ayaa kaga dhufanaysaa kana gelaysaa bluetoothka sidoo kale haddaad u baahan tahay location inaad isticmaasho sida barnaamijka kujira kombuyuterkaaga oo iga faa'iidaysaa meesha aad joogtid locationka ayaa furanaysaa networka halkan ayaad ka isticmaalaysaa haddaad u baahan tahay haddii aad u baahan tahay barnaamijka ku jira action center inaad kala kor mariso oo kuwa kugu muhiimsan hoos xijiso kuwa aan doonayna kor iska xijiso waxaa ku dhufanaysaa clubs hadda qaybta ugu muhiimsanayd ayaa hoos la xijiyay haddii aad doonaysa inaad kusoo celiso sidii hore waxaad ku dhufanaysaa expand haddii aad u baahan tahay barnaamijtan inaad kala sar mariso oo midda meel geyso waxaad ku dhufanaysaa all settings ayaad ka dooranaysaa waxaad kasii dooranaysaa system waxaad ka dooranaysaa notification and action haddaba saa u jeedidba barnaamijtan hadda saas isugu xigaan haddii aan doono airbrand mode inaan geyno hoos sa ayaan qabanaynaa waan soo jeedinaa waxaan geynaynaa hoos haddii halkaan ka fiirino airbrand mode halka ayaan soo dhignay haddii aan doono inaan ka kaxayno halkaan geyno waan qabanaynaa halka ayaan geynaynaa saa u jeedidba hadda halkaas joogtaa haddii aan dacno all settings inaan ka kaxayno oo halkan hoose aan ku bedelno network waan qabanaynaa waxaan geynaynaa meesha u hooseysa saa u jeedidba all settings meesha waan kasoo kaxaynay meeshii ayaan soo dhignay haddii aad u baahan tahay barnaamijtan inaad ku darsato qayb kale qaybna iska saarto waxaa ku dhufanaysaa od remove quick action halkan ayaa barnaamijka doontana kaga darsanaysaa midkaa doontana iska xidhisaa haddii aan doono wifi inaan ku darsado halkan ayaan waxaan dhahayaa on haddii aan doono inaan iska xiro v b n halkan waxaan ka oranayaa off haddii hadda aan galo action center waxaa iisoo galay wifi waxaana iga baxay v b n haddii aan damco inaan iska xiro notificationka dhammaantood halkan waxaa ka dhigayaa on sidoo kale haddii aan damco barnaamijta ogeysiiska isoo diraya inaan iska xiro halkan ayaan tegayaa barnaamijka aanan doonin inuu isoo diro ogeysiis ayaan waxaan ka dhigayaa off.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال صحيح قيم بدنو. ما أنتوا حن برضو نبيون إذن كيس مال الكمبيوتر كذا على استعماله شو؟ كمبيوتر كذا رمك هايستاجو. كونا سوقت هذه البركة not responding. قابك أكو حلين لهاي. وحلايا مراك قال الكمبيوتر كذا قو استعماله يأذي سنة برنامج. برنامج كأنه كايستاجو. تيتر البركة إنه كوسا قرا not responding. حدية عدم على أنا حدا أما موت كل كل خصوصا مال برنامج كاسو. وأوديديه إن نعم رقاشسه. بس عشان كنا أوجد الجيل كارو حربنا كحسوسية. كمبيوتر كارو حياة ولسك أوكيه نكرة. أم برامج كا استعشين كارو حكمل ده. كمبيوتر كارو إني كتيران فيرس عضو فربان. هذا مرة لو كمبيوتر كارو أخشوت برامج من أكل الجلسة. قلبي واحد كويسة. برامج كا أصوص بطيء يمت كا الجلسة. واحد كره بكرام مسكها فيرس عضو فربان. قاصون مسكها كمبيوتر كارو أوكيه نكرة ولسك عضو فربان. سوى كل كمبيوتر كارو حلقة يبينه بهنيه. updating soo kala waxa dhici kara computer-kaaga iskaxdiisa iyo barnaamijka ku isticmaalaysa in kala weeyeen marka soo computer-ka iskaxdiisa iyo barnaamijka ku isticmaalaysa ay kala weeyeen waxa hubaal ah barnaamijkaas inuu ku keeno kara culays aad u farabadan isticmaalkiisana aad ku dhimidanaysid hadii aad aqoon buuxa u lahayn aad mouse computer-ka cilad u inay haysto marka soo waxa kula tilmaamaa computer-kaaga iskaxdiisa in aad ka sifeyso faylsiyo xabaal ku jira sidoo kale mar walba in aad ogaato computer-ka iskaxdiisa inta la eegtahay aan u raadisa barnaamij la eegto sare أنا جو استعمال المايكروسوفت أيها إيه استعكتي وحين جدي دمر ولا بق إن نكبحه يا إن نسحربه هذا جو استعمال البرنامج كان هل كان حكوس القرية مترسبوندين هذي عاد على أنا حده أما عاد استعمال شو مكسيميز أما مينيميز استعمال شو وكاد ديدية هذا واحد ثمانية مركز واحد إيماني سا تسكي باركة واحد رئيس هاد كليك هل كان واحد كحول نسا تسكي مانيتشر مركز هذا حاطه تسكي مانيتشر وفي كدول جيني يا برنامج تكفرهم كمبيوتر كلامان تود mid ku diiday ayaad xulanaysa halkaana waxaad ka xulanaysaa end task saa u jeedba barnaamijkii hadda waa ka baxay meesha hadii mid kale aan soo qiciyo halkaan ayuu soo galayaa barnaamijkii aan soo qiciyay halkaan ayuu soo galay hadii ugu madaxad kaado oo uu diiday inaan close dhaho ama maximize dhaho ama minimize dhaho oo wax shaqo aan ku qaban waayo halkan waxa ay iimaaniya barnaamijka aan soo qicinaya markii halkan uu soo galo ayaa click siinaya halkan waxa ka xulanaya end task barnaamijka waxa loo xiray qaab khasab ah hadaan mudan qaabka ayaad u sameeyaa ka daa barnaamijka istaaga sidoo kale waxa rabeen ku sheego hadii aad doonaysaa barnaamijka computer-ka ku jira idilkood in la xiro waxa isla qabanaysa control shift plus delete waxana u sii raacinaysa sign out انت اسمك استعماله كمبيوتر كذا واحد هو جينيا لوجا ماشي لقصو قليه كمبيوتر كذا روح نقنيا كمبيوتر هذا الصوشي ذا كله قاعك واحد استعمال سامر كمبيوتر كذا وقاعس لاضو برامج سنا يكون صغ نوت ريسبوندي أدقون على دوني كمبيوتر كذا هنا أقدر تور ستارت قاعك يا استعمال سا واحد رقم سا كنترول شيفت إجريت وحنا أسرع عنا سا ساين أوت كمبيوتر كذا روح نقنيا كمبيوتر هذا الصوشي ذا كله waxaan ka xiriyaa barnaamijka ku jira kombiyuutarka dhamaantood hadii aan ku soo khulaasay 10 ku dhan inta kombiyuutarka isticmaalaysa adeegsanaysa waxa laga yaabo kombiyuutarkaaga inuu ka istaago asoo ku soo qoraya not responding wax jawaabana ku soo qasiinayn ama barnaamijka ku jira kombiyuutarka dhamaantood inay faa'iido laadaan adiga aan aadan doonayn kombiyuutarka inaad u dirto restart labada qaab ee isticmaalaysa qaabka hore ah inaad timaado task bar-ka click tiraahdo cancel horto task manager ama inaad qabato control shift delete sign out oo saraaciso markii aad aragto computer-kaaga oo aad ka safarayso raadka waxa uu keenayaa shirkadan laga qaan iska toob hadii aad computer-kaaga usku leeyahay frustrated markii aad aragto si automatically waxa uu keenayaa shirkadan laga qaan iska toob maanta waxaan baran doonaa bogaanidan kis si computer-kaaga aad ugu xiran lahayd password pin iyo bigtir password marba waxaan kula talinayaa computer-kaaga inuu leeyahay password aad adag sababtoo waxa laga yaabaa mararka qaar qof in computer-kaas ka soo qaato oo iska dhex galo barnaamijka aad kugu muhiim ah ama sawirada aan doonayo in laga arko oo ka arko marka sa ku xir computer-ka frustrated aad adag ka soo la qiyaasi karin ugu horeyntii san computer-ka aan ugu xiray password waxaan galinaa settings waxaan ka dooranaynaa accounts waxaan ka dooranaynaa sign in options halka ay ka bedelaynaa password-ka pin-ka iyo bigtir password-ka waxaan ku dhufanaynaa changes aan u beddelno password-ka waxaan galeynaa password-ka computer-ka noogu xiran waxaan galeynaa password cusub hadii aan khaladno
ama akashkeena waxaan ku dhufanayna meesha isha ah waxaan arkayna wixii aan qornay ka bacdi hadana si aan ku celinayna halkan hoose waxaan ku qorayna password hinti waxaan ku saxsan oo tilmaan noo noqda markaan dhameyno waxaan dhahayna next waxaan saraacaynaa finish saas ayaa lagu bedelay passwordkeena haddana waxaan baraynaa qaabka loo bedelo pin pinku wuxuu noqon karaa lambaro magacyo iyo xarfo waxaan ku dhufanaynaa change hadda pinkan waa lambaro halkan waxaan gelinaynaa pinka cusub confine ayaan dhahaynaa haddana markaan dhameyno isha ayaan fiirinaynaa waxa aan soo qornay inay sax yihiin waxaan dhahaynaa okay haddii aan doono inaan ka dhigano magacyo iyo xarfo waxaan doorayna halkan waxaan saarayna saxda waxaan filayaa waad fahantay qaabka kombyuutarka loogu bedelo password hadda wixii ka dambeeya kombyuutarkaaga adiga ka bedelan doona passwordka ee baydankiisa sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka kombyuutarka loogu xiro picture password picture password waxa weeye kombyuutarkaaga hadda saan soo arkayna waxaan ku xirinay qoraallo iyo lambaro picture password waxa weeye kombyuutarkaaga waxaad furasarada ka dhigaysaa sawir ayaa soo gashanaysaa sawirka dhexdiisa waxaa ka samaysanaysaa meel yar oo furasareed ah ugu horreynta waxaan galaynaa meeshaan ku qoranta ad saa marka noogu soo baxda waxaan ka codnaa halkan choose picture waxaanu soo dooranaa sawirka aan ka samaysan lahay furasareedka markii aan soo doorno sawirka halkan waxaan ka xulaynaa use this picture hadda ayaan samaynaynaa furasareedka saan ayaa u jiidaynaa waxaa noo samaysmaya furasareed balse waxaan markasta kula talin lahaa inaan isticmaalin picture password halkan ayaan qabanaynaa saas ayaan u jiidaynaa mar labaad jiid mar saddexaad jiid haddana wuxuu kuleeyahay kusoo celi hadda wuxuu leeyahay hambalyo waxaa lagu sameeyey sawir furasareed ah waxaan dhahaynaa finish hadda waxaan soo sameynay sawir furasareed ah hadda maa kombyuutarkeena aan soo daarno waxa uu noo soo qabanaya sawirkan waxaanu ku sameynayna hadda qaabkan sameynayno kale sidaas ayaanu kusoo gelaynaa kombyuutarkeena hadda uma baahna inaan ku isticmaalo choose picture waxaan oranayaa remove assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu soo dhowo saaxiibka kana badanow maanta waxaan baran doonaa haddii eebino rale ku noqdo si kombyuutarka aad uga bedeli lahayd magaca waxaan kugula talin lahaa kombyuutarkaaga haddii aad ka bedeleysa magac inaan ku qodho magac aa caan ku tahay ama telefoon lambarkaaga waxaa laga yaabaa kombyuutarkaaga in lagaa xado ama qof uu kaa qaato islamar ahaantaasna hadhow marka qofka kombyuutarka uu xiro ama qofkan kaa xado qof uu ka sii gato kombyuutarka waxaa laga yaabaa magacaaga markii la aqoodo ama lambarkaaga in lagu soo waco islamar ahaantaasna kombyuutarka saa kugu soo laabto haddaba kombyuutarka markaa magaca ka bedesho magaca u bixisay ayaa hadhow marka kombyuutarka aa ku xidho shabakad kale ama kombyuutar kale ama waxyaabo kale magaca u bixisay ayaa hadhow kuu soo qabanaya sidaasna ayaa ka ogaanaysaa kombyuutarka magaca ku qoran saan uga bedelno waxaan galaynaa this pc ama computer hadda saa u taqaano red click baan oranaynaa waxaan kasii dooranaynaa properties waxaan kasii dooranaynaa change settings halkaa marka kuu soo qabto haddii aad doonayso kombyuutarka inaan ku qodho faahfaahin dheeraad ah sida kombyuutaro badan inaad leedahay kana uu yahay midkii aad ku isticmaalaysay howlaha ku gaarka ah halkan waxaad ku qoraysaa kombyuutarkan wixii faahfaahin aa u baahantay inaad ku qodho haddii aad leedahay kombyuutaro aad u fara badan kuwaas aad ku kala shaqaysato halkan waxaad ku qoraysaa kombyuutar kasta magaca iyo shaqada lagu qabto saan uga bedelno waxaan leenahay kombyuutarkan editing baa ku qorinaa editing oo kale kombyuutarkan waxaan ku qornay editing waana kombyuutarka waxa lagu dhigi kareeyo haddii aan doono magac inaan ka bedelno waxaan ku dhufanaynaa change halkan ayaan ku qoraynaa magac aan doono markii aan dhameyno waxaan ku dhufanaynaa okay markii okay ku dhufato waxuu ku leeyahay waxaa kuu waajiba kombyuutarka inaad u dirto restartin waxaa kaloo kuu sheegayaa inaad ogaatid kombyuutarka magac in laga bedelo wax fudud maahan oo daqiiqadiiba kombyuutarka magaca
ميسك بدلايو هذا وحو ليهي واحق واجبة كمبيوتر كائنات الدورتو ريستارت وحقش دورانيا أبلاي هذا وحو ليهي ريستور نو أما ريستور ليتا هذا قد ريستور أما واحير كبعد هذا بعد ديان دوني ريستار إنا قدر واحن قد فنيا ستارت منيو waxaan ku dhufanayaa buttonka laga damiyo power button waxaan ka sii dooranayaa restart markuu computerku soo daaro ka bacdi ayaan waxaan ogaanayaa computerkayga magac in laga bedelay in kale hadii aan ku soo koobo hadii aad doonayso computerka magac in aad ka bedesho waxaad tagaysaa my computer waxaad ka doonaysaa change waxaad ka sii dooranaysaa change kale marka aad dhameysatana waxaad ku dhufanaysaa okay si ayaa u bedelaysaa computerka magac san hore kugu soo nasteexayayda kumbuyuutarka magaca ku qoraysid ha ahaada magac lagu yaqaano si kumbuyuutarka markii laga xado aan ka dhigo dib u kugu soo noqdo ibooyinkiis maanta waxaan baran doonaa ibooyinkiis sida kumbuyuutarka aad ugu xiriirin lahayd shabakad mararka qaar waxaad dhici kartaa inaad u baahantay inaad isticmaasho khadka isla markaasna ay daruuri tahay inaad ku xiriirto wifi ama telefoon shabakada aad ku xiriirto kumbuyuutarkaaga haddii ay fiilo tahay aad ayay u fududahay fiilo ayaa soo qaasa waxaan hagaajinaysaa meesha kumbuyuutarka ay ka gasho haddii loo baahanyahay wax laga saxana khubarada u adeegta shirkadaas ayaa ku saxaysa balse haddii aad u baahantay kumbuyuutarka inaad ku xiriiriso shabakad kale sida telefoon ama wifi waxaad imaanaysaa halkan hoose calaamada wifi-ga ayaad ku dhufanaysaa markii aad ku dhufato agagaarkaaga haddii wifi uu ka dhow yahay ama xaafada wifi leedahay halka ayaa kuu soo qabanayaa waxaana dooranaysaa wifi-ga aad doonayso inaad ku xiriiriso kumbuyuutarkaaga markaad ku xiriiriso ka bacdi connect ay oranaysaa waxaad gelinaysaa password-ka sidaas ayaan ku isticmaalaysaa sidoo kale waxaa la mid ah haddii aad doonayso kumbuyuutarka inaad ku xiriirso mobile-sna waa la mid ugu horreyn telefoonka waxaad furaysaa hotspot-ka marka hotspot-ka telefoonka ka furto si automatically kumbuyuutarka iyo telefoonku is soo qabanayaan kabacdi waxaad gelinaysaa password-ka telefoonka ayaad waxaad gelinaysaa kumbuyuutarka sidaasna ayaad ku isticmaalaysaa haddii aad doonayso inaad iska xirto asaga ayaad dooranaysaa waxaad ka dhigaysaa off sidoo kale waxaa laga yaabaa kumbuyuutarkaagu inuu qarsoon yahay wifi-giisu sidaan oo kale hadda wifi-gi meeshan kuma jiro saa usaa muujisa falaartan kor ujeeda ayaad ku dhufanaysaa halkan ayaad ka dooranaysaa wifi-gi oo soo jiidaysaa meeshas ayaa kusoo celinaysaa ina wifi-gu uusan shaqeynayn waxaa lagu gartaa waxaa saaran wifi-ga calaamada x ama blas haddaba qaabka fudud ayaad kumbuyuutarkaaga ugu xirin kartaa shabakad kale xayirkan waxaan ku baran doonaa ibooyin idinkiis sida kumbuyuutarkaaga aad uga bedeli lahayd sawirka aad nagu qurxin lahayd taski baarka title baarka iyo saarti menyoga ugu horreyntii saan kumbuyuutarkeena uga bedelno sawir waxaan maraynaa afar waddo ugu horreyntii waxaan gelaynaa sawirka aan doonno inaan kumbuyuutarkeena saarno marka sawirka aan galno saddex qaab ayaan marinaa qaabka koowaad sawir korkiis inaan tagno head click inaan dhahno halkayna ka doorna set up desktop background saa u jeedba sawirka hadda waa bedelnay waddada labaad inaan sawirka dhex galno oo aan furno markii sawirka aan dhex galno oo aan furno meel bannaan baa tagna sawirka ka mid ah waxaan dhahnaa red click waxaan halkan ka xulanaynaa set as waxaan ka sii xulanaynaa set as background waddada saddexaad inaan nimaadno halkan saddexa dhibcood ku dhufano halkan ka xulano set as sidaasna aan kusii doorano set as bankrod saddexda waddo waxaan ku sameynay marka aan joognay sawirka iyo fil explorer waddada afraad waxaan tagaynaa desktop meel banaan ba tagaynaa waxaan dhahnaa red click halkan waxaan ka xulanaa personalize markii aan tagno sawirada midkii aan jecelnahay ayaan saaraynaa shaashadeena hadda midka aad jeceshay ayaad click siinaysaa sidaas ayuuna ku doorto haddaba qaabka ayaa ku dooran kartaa sawirka aad doonto inaad saartid desktop-ka sidoo kale haddii aad doonaysaa inaad saartid sawir aad u leedahay waxaad ku dhufansaa ku qorantay browser ka bacdina sawirka markaad dul tagtid sida hadda ayaad sameynaysaa marka sawirka aad doonato halkan hoose ku qoran tahay choose waxaad ka xulanaysaa sawirka qaabka aad doontid inuu u fuulo shaashadaada desktop-ka halkan ayaad ka xulanaysaa midka aad doonto hadda midkan ku dhufato sawirka wuxuu ka dhigayaa qaab kale
halkan ka doona midka aad doonto. Tijaabi midka aad jeceshahay aad ka hesho ka doona halkan. Si aan u beddelno midabka waxaan doonaynaa colors. Halkan ayaa imaanaysaa waxaad dooranaysaa kalarka aad jeceshahay. Maray kalarka aad doorato, haddii aad doonaysaa task bark iyo title bark iyo starting menu inay noqdaan midabka aad dooratay iyagoon ku raaca midabka, halkan hoose ayaa imaanaysaa starting menu hadaad jeceshahay saxa saaraysaa, title bark hadaad jeceshahay saxa saaraysaa, adigoo doonaya title bark iyo task bark midabka inay ku raacaan sawirka aad doortay. Haddii aad doonaysaa task bark, waxyaabaha ku jira in laga dhex arko, halkan ayaa ka dhigaysaa on oo waa transparency, waa si muraayad iyo kale waxa ku dhex jira waa laga dhex arkaya. Haddii aad doonayna off ayaa ka dhigaysaa. Haddii aad doonaysaa kombuyuutarku inuu kuu qawimo oo uu si automatically kuu saaro sawirka shashada kuu saaran soo cabirhaya, halkan ayaa saaraysaa saxda. Kombuyuutarku task bark, title bark, start menu-ga wuxuu kuu saarayaa midab la mid ah midabka saaran iska toob ah asagoo ka cabir qaadanaya halkaas. Halkan hoose haddii aan ka dhigo dark iyo haddii aan ka dhigo light, haddaan dark ka dhigo waxay noqonaysaa madow. Haddii aan ka dhigo lightna waxay ku noqonaysaa sida hore cadayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiib qiimo badan, maanta waxaan baran doonaa eboweyne idinkiis si aad u qarsan lahayd sawirada, folderada iyo faylashaada iyo wax kastoo aadan doona in laga arko. Waxaa marmar doonta inaan leeyahay saaxiibo kugu qaali ah, kuwaasoo markas kula isticmaala kombuyuutarkaaga, lagana yaaba mararka qaar inay kombuyuutarku ku jiraan xog aad u muhiim ah taasoo aadan doonayn inaad la wadaagto qof aan adiga ahayn. Maanta waxaan isla eegi doonaa eboweyne idinkiis si aad u qarsan lahayd xog kastoo ku muhiim ah taasoo aadan jeclayn in qof kale u arko. Folderkan waxaa ugu jira sawiro. Sawiradan ayaan doonayaa inaan qariyo oo aysan arkin cid aaniga ahayn. Haddaba laba qab ayaan u qarinayaa xogta aan doonayaa inaan qariyo. Ugu horreyntii, kan ayaan doonayaa inaan qariyo right click ayaan oranayaa, waxaan ka xulanayaa properties. Halkan ayaan waxaa saarayaa saxda ay ku qoran tahay hidden. Markaan saxa saaro oo okay aan idhaahdo, sawirkan meesha uu ka baxay ay bidinkis. Saa u jeedba sawirka waa qorsomay. Todoba labaad, waxaan doonayaa inaan saxa saarayaa halkan view ka xulo, halkan ay ku qoran tahay hidden select items ayaan click siinayaa. Saa u jeedo sawirkii meesha uu ka baxay. Haddaba marka aad u baahato inaad soo muujiso, waxaa maraysaa laba wado. Wadada koowaad, inaad view tagto halkan ay ku qoran tahay hidden items aad taadho saxda. Saa u jeedba waa isoo muuqdeen, balse waxaa saaran weli highlight baa saaran. Wadada labaad, waxaad tagaysaa file, waxaa kasoo xulanaysaa options, waxaa kasoo xulanaysaa view. Halkan ay ku qoran tahay don't show hidden files folder ayaa saxa saaraysaa ama ka qaadaysaa. Haddii aan saxa saaro don't show hidden files, wax walba kombuyuutarka ku jira waa ay qorsoomahayaan oo marka hore aan soo saxa soo saartay. Haddii aan show hidden ku dhuftana, kombuyuutarka wax kasoo ka qariya waa soo muuqanayaan. Hadda waxa ii saaran show hidden, maxaa yeelay marka hore ayaan soo muujiyey. Hadda haddii aan gidigood qariyo view aan tago, halka aan ka qaado hidden-ta, gidigood waa ay qarsoomeen. Saan soo muujiyey, waxaan tagayaa file, waxaan ka dooranayaa options, halkan ayaa waxaan ka dhigayaa show. Saa u jeedi marka aan okay aan idhaahdo, dhammaantu way soo muuqanayaan. Saa u jeedidba way soo muuqdeen. Labadaa qaab ayaad xogta loo qariyaa loona soo muujiyaa. Waxaa filayaa waa soo fahamtay qaabka loo qariyo sawirada waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo qariyo folderka. Haddii folderka ay ku jirto xog aad muhiim ah aana doonays inaad qariso, waxaad dhahaysaa right click, halkan soo waxaa ka xulanaysaa properties, halkan ku qoranta hidden ayaa saxa saaraysaa. Markaan saxa saaro okay aan idhaahdo, oo qarsoomi doona folderkan ee bidinkis. Saa u jeedin folderka waa qarsoomay.
hadaba waan qariyay folder-kii saan u soo muujiyo waxaan tagayaa file explorer waxaan sii tagayaa file waxaan sii tagayaa options waxaan sii tagayaa view halkaan ay ku qoran tahay show heading ayaan sax saarayaa hadda folder-kii waa u soo laabanayaa saa u jeedidba folder-kii waa u soo laabtay oo waa kan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما أنت وحن برندون إيه بوين إذا كيس فولدر هذا أذكر أدوية هي مدى بدو ده هدي الكمبيوتر كاي كوكو شنا فولدر هذا أوفر بدن سلام رهان تسميد بكود يا قاب كود هالمد ويا هاي فولدر اسمه هو كل شنا حوك الدون سيد مقال صورة يا عرض سلام رهان تسمرك أو بهان تأكل بتون سيد وإلا أفرت مجان أنا أغاني ما أنت وحن برندون إيه بوين إذا كيس سيف فولدر هذا مدى بدو أو كل بدل لهد أو فولدر كست أو صار له أيكون سأو خاصة سالهان halkan wax ayaa la folder-ka fada badan folder-hadan wax ku dhex jira ma ogaan karo ilaa aan ka furo oo asan aan dhex galo hadaba maanta waxaan eega doonaa ee baydankiis si folder-hadan aw saar lahayd icon ayaga u khaasa hadaba saxiix qiin badan oo halkan wax ayaa la saddex folder saddexan folder lama kala saari karo wax ku dhex jira ilaa aan furo oo aan dhex galo hadii aysan yihiin kaba sii dar oo lama kala garanayo hadda folder-hada midka sawirada ku jiray midka cod ku jiray iyo midka muuqaal ku jiray ma kala garanayo hadda maanta waxaan baran doonaa folder-hadan saa u saar lahayd folder kasta icon asaga u khaas oo asaga matalaya folder-kan waxa ku jira sawir waxaan saarinaa icon iyo midab ka matalaya sawirada ku jira right click ayaan oranaynaa waxaan ka xulanaa properties waxaan ka soo xulanaa customize waxaan ka soo xulanaa change icon بدل icon كان هدبا هالكان واحا كوچرا icon اذا فرابدان واحا نكاحو لنا انا folder كان واحا كو لحجرا واحا متل كرا folder كان واحا كوچرا سورا هالكان واحا كاحو لنا انا icon سورا او سيئو ساها دمركا قبا هنو انا واحا لنا سيدك دقا هدا دا عندها refresh icon كي واحا يسيب بدل icon سور hadoo markaan u baahanno asaga ayaan galnaa sidii dad ayaan ku helnaa sawiradii kan waxa ku jira muuqaalo saan ay ka bedelno waxa aan right click halkaan waxa ka xulanaa properties customize change icon halkaan waxa ka xulanayna folder kan xogta ku jidha sawir weeg waxa ku jira muuqaal waxaan saarnaa icon muuqaal weeg asagana waxa uu qaatay sawir weeg muqaal kan waxa ku jira codad waxaan saarnaa icon weeg codad saan markaan u baahan aan u helno si degdeg ah sida haddii ayaan ka dooranayna meeshi waxaan soo dooranaynaa icon cod ah hadii aan refresh hadii aan folder-hadan soo dhex galo waan ogaan karaa folder-kasta wax ku dhex jira aniga oo furinay sababtoo ah folder-kasta wuxuu ataa icon matalaya wax ku dhex jira qaabka fudud ayaad ugu sameyn kartaa folder-kasta ku jira computer-kaaga icon saa u gaar ah si aad u hesho marka u baahanta si degdeg ah hadan saa iraahdo waan garan karaa folder-kasta wax ku dhex jira sababtoo ah folder-kasta waxaan u soo yeelay icon matalaya wax ku dhex jira hadii aan doonayo si hor inaan ku cisho waxaan tagayaa properties waxaan ka dooranayaa customize waxaan ka dooranayaa change icon waxaan ka dooranayaa restore default sida hore ku xili saa u jeedida sawirkii waxa uu noqday markii hore sidoo ahaa kuwaana waa la mid haddii aan damcuno kan laftigiisa inaan ka bedelno iconka sida haddii ayaan dooranaynaa properties customize change icon halkan ayaa ka xulanaynaa iconka naqanciya waxaana kuga talinaa saaxiibka qiimo badanow halkan inaad ka doorato folder-kaaga waxa ku dhex jira wax matali kara waxa laga yaabaa folder-ka inuu kaa dhumo ama meel uu kaa galo hadda markaa raadinaysana haddii aadan u yeelin markii hore icon matali kara wax ku dhex jira waxa hubaal inaad ku wareerisid waxa ku dhex jira hadda xog halkan ayaa ka xulanaya icon matali kara folder-keena markii aad soo doorto haddii ku soo muuqan waayo meel banaan tag halkan ka xulo refresh si aad u jeedid baad wax isku bedelay icon kale
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب القناة بدون كسر روين فصل 252 عشر كحيقة ما أنت وحن بران دون إبو وين إذن كيس سياد كو غان له بحكس كو جلو كمبيوتر كاغا عوان كيسا هدي شيء إسك تبكويا لأدون سينا إبو أتهر كو جلو كمبيوتر كاغا كمبيوتر كاغا وحو كسيني لوكيشن أو رعضة سياد أهشو سلمر كيبا تسال أهان هدي أدون سينا بوقت صاحبك حافد ديس أو غرين دو حقا رئيسا إنا صاحبك حافد ديس أكتهي ميشي كتال كان يستيد أدريس أم بعث hadii aad inta haysanay waxa waad kan ka dhah saaxiibka xaafadda inaad si degdeg ah ku hesho sidoo kale wax soo jira computer-kaaga hadii aad raacdo address-kiisa ama location-kiisa waxaad ku helaysaa si fudud balse hadii aan raacinin waxa waad kan karta inaad raacdo ama aad u madho wada aad u dheer maanta waxaan baran doonaa ebowna inaad kiis wax soo jira computer-kaaga si aad ogaan lahayd halka uu ka jiro computer-kaaga tusaale ahaan hadda programmadan waxay noo saareen iska toobka hadii aan dhul gareynna way baxayaan balse computer-keena way ku jirayaan ilaa aad dhul gareyno meesha uu dambe computer-kaaga jiraan hadii aad rabto inaad waxa dhul gareysay ama waxyaabaha meesha sarsaar aad ogaato halka ay kaga jiraan computer-kaaga waxa aad raacaysaa baadhka uu ku siinayo computer-kaaga tusaale ahaan folder-kan ayaan galnay folder-kan waxa ku qoran 2020 kana waxa ku sii qoran universal asaga ayaan sii gelinaa waxaa noogu jira 3 sawir waxaan doonaynaa inaan ogaano sawirkan halka uu kaga jiro computer-keena saan u ogaano waxa aragnaa right click waxaan ku rumaynaa ku soo xasuusiyo sawir ama muuqaal ama maqal waa isku mid wax soo computer-ka ku jira qaabka ayaad ku ogaanaysaa location-kiisa ama meesha uu kaga jiro computer-kaaga right click ayaan oranaynaa properties halkan ku qoran tahay location ayaa waxaan ku ogaanaynaa sawirkan xogtiisa dhameystiran sawirkan computer-kan wuxuu kaga jiraa qaybta C-da computer-kan waxa uu ka qaybsan laba qaybood maskaxdiisa C iyo E halkan oo jididba qaybta C-da user-iska shariifka iska toob 2020 universal marka u baahan tahay halka ayaa ka tixraacaysa xogta u baahan tahay hadda hadii aan ka baxno oo aan galno C-da anagoo qaadanayna location-ka una sii computer-ka si ayuu kaga jiraa users qaybtan shift kaga jiraa desktop users universal hadoo sawirri waa soo helay qaabka fudud ayaad ku ogaanaysaa wax kasta oo ku jira computer-kaaga halka ay kaga jiraan tusaale ahaan hadii aan doonno inaan ogaano folder-ka meesha kaga jira computer-kaaga hadii aan oranaynaa waxaan ka xulanaa properties wuxuu kaga jiraa location-kiisu waa qaybta sida user iska shariifka iska toobka qayb kaga jiraa haddii aan u baahanahay halkan ayaan ka raacinaa tixiisa oo dhammaystiran asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu cashkan waxaan ku baran doonnaa ebowene idinkiis cpu ram iyo storage computer kasta waxa uu leeyahay tilmaamo ama waxa loo yaqaano properties waxyaabaha ugu muhiimsan computer-ka inaad ka ogaatid waxaa weeye cpu ram iyo storage haddii aan ku hormano cpu waxaa laga soo gaabshay central processor unit ama waxaa kaloo laga soo gaabshay processor waa dhiga dhaa hadaa processor ama CPU ama central processor unit waxay ka dhigan tahay maskaxda bini'aadamka oo kale haddii aad su'aal weydiiyo oo lagu dhaho 3-2 maskaxda ayaa ka shaqeysiinaysa ka bacdina waxa soo saarta natiijada hadaa computer meesha fikir leh oo arrimihiisa maarin leh ee waxa loo yaqaan CPU ama central processor unit sidoo kale waxa oran kartaa processor haddii halkan ugu processor waxaan filayaa waa fahantay oo processor micnaheedu waa computer-ka maskaxdiisi waxayna ka dhigan tahay maskaxda oo kale computer-ka waxa uu leeyahay laba kayd kaydku meel gaar ah iyo kayd caadi ah kaydku meel gaarka micnihiisu waxa weeye computer-ka wax kasoo ka fulan barnaamijka ka fulan sida faylasha waxyaabaha la halmaala waxaa lagu qaydanayaa kaydku meel gaarka computer-ka marka aad dunsana waa ay ka baxayaan oo computer-kaaga waxba kusoo harmahayaan kaydka waxaa loo yaqaanaa RAM ama waxa laga soo gaashay random access memory
kaydkaas wax u shaqeynaya inta kombuyuutarka uu daaran yahay, markii kombuyuutarka la dameeyana kaydkaas ma u shaqeynayo. Waa kaydka loo yaqaano RAM ama random access memory. Kaydka labaad waxaa loo yaqaanaa storage, waana kaydka kombuyuutarkaaga wax lagu kaydiyo. Haddaba saddex ayaa maanta kala baran doonaa ee bidankiis waxay kala yihiin CPU, RAM iyo storage. Haddaba saad ogaatay kombuyuutarkaaga CPU-giisa ama RAM-kiisa waxa aad soo gelisaa this PC ama kombuyuutar, laba qaab ayaa kusoo fureysaa inaad laba jeer click siiso ama inaad la qabato Alt iyo Enter soo ku dooran. Haddaba marka halkan soo galno, halkan kore waxaa ku qoran processor, waa kombuyuutarka maskaxdiisii. Halkana waxaa ku qoran memory ama RAM. Haddaba processorka kombuyuutarka oo ah maskaxda kombuyuutarka, halkan ayaa laga fiiriyaa. Kombuyuutarkaagu hadduu yahay Core i3, Core i5, Core i7, halkan ayaa ku ogaanaysaa. Markasoo kombuyuutarkaagu koreygiisu u badan yahay sida Core i5 ama Core i7, waa markasoo kombuyuutarkaagu uu yahay mid aad u qiimo badan, hawshiisuna ay tahay hawl tayo fiican leh. Markasoo koreygiisu uu yaryahay Core i1 ama Core i3 uu yahayna, waa markasoo kombuyuutarkaagu shaqadiisu aysan gaarin shaqada Core i5 ama Core i7-ka. Meesha ugu muhiimsan laga fiirsho waa meeshaan koreygiisa weeye, inaad ogaato kombuyuutarkaaga ma Core i3-ba, ma Core i5-ba, ma dual core-ba, mise waa ka hooseeya. RAM kombuyuutarka halkan ayaa laga fiirsaa, ma 4GB-ba, ma 8GB-ba, ma 16GB-ba, halkan ayaa laga fiiriyaa kombuyuutarkaaga RAM-kiisa. Laakiin meesha ugu muhiimsan waa halka inay ku tahay Core i3 ama Core i5 ama Core i7. Haddaba waanu baranay processorka kombuyuutarkeena iyo RAM-kiisa, iyadoo lagu goleeyahay RAM-ka kombuyuutarka oo ah maskaxda kumeelgaarka ah. Haddaba saan u ogaano kombuyuutarkeena storage-kiisa ama kaydkiisa, this PC ayaa waxaan ku siinaynaa laba jeer click. Haddaba halkan way meeshaan ku ogaanaynaa kombuyuutarkeena kaydkiisu intu leegyahay. Kombuyuutarkeena C-giisu waa 244GB. Kaydkiisa labaadna waa 39.39GB. Haddaba halkan ayaa ku ogaanaysaa kombuyuutarkaagu inta le'tahay storage-kiisa. Xisaabahan ayaa isku darisaa, markaa isku daro wixii kaaga soo bax ayaad ogaanaysaa kombuyuutarkaaga storage-kiisa inta le'tahay. Sidoo kalena waxaad ogaataa kombuyuutarkaaga mar walba inuu soo saaray xisaabta saxda oo miskaxda kombuyuutarkaaga ah, balse marka uu dhowaan ayuu soo saarayaa.